السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين واندوم وذا السلامي علمية عامة وحان ندي الله هاي شو دو هذا وحان ربع إنا لعذوين كان نغفيري يا موقت وحايلة يا بدنيت anuu maba ogeyn ba ninka dhan ee meeshaa tegey oo hadda aan idin tusi doono oo dadka la hadlayey in uu konton neef geeyey waxaan islahaa wuxuu geeyey lacag adugu ilaa iyo 100,000 dhan baaban islahaa laakiin waxaan ka xumahay inuu noqday konton neef wuxuu meesha geeyey laakiin waxa aan meesha hadda u soo galay waxaan dhagaysanayay isaga iyo garaad cabdulle ayaan labadooda hadal isu fiiriyey muugta marka waxaa ii soo baxday inaan idinla sheergareeyo bal labadaa nin oo ninna professorka wato ninna garaadka yahay idinku bal dhagaysto labadaas nin yaa bal idinla cilmi badan adduunyada bal meeshaan wareersan baan idiin sheegi oo aad qado wanaagsan ku cuntaan konta neef ambariya ka dhigta ambaari ka dhigta idinkaydi jirta arrintaasi ugu soo celinaya sori saraakiisha iyo ciidamada ya aru maanta waxaan ku yaboohayaa konta neef oo aad qalataan oo aad qado wanaagsan ku cuntaan konta neef ambariya ka dhigta ambaari ka dhigta idinkaydi jirta konta neef oo aw lacagtii uu ka soo ururiyey caruurta haddana wax marnaba maskaxdaydu keeni kari lahayd ma aha professorkii axmed ismaaciil samatarba intuu maraykanka yimaado ciidankii tukarab joogay oo somaliland xoolagu keenaya marnaba maskaxdaydu kuma soo dhacdeen sidaan ku rumaysana aad bay u adkaan lahayd hase yeeshe hadduu sidaa yeelay wax aanay isaga ku habboonayn iyo meel aanay ku habboonayn ayuu wax mariyey oo maray waa ila tahay inay kaga habboonayn hadduu kulliba wax bixinayo duukii duufaanku ka dhacayo awdal inuu wax siiyo ayaa kaga habboonayn aad iyo aad beera arrintaas anaga ila qaldan tahay oo weliba isaga oo kale wax la siin kari lahaa maaha waa ka xumaa inay saas dhacdo ninkaas caqligu ku shaqaynaya caqligii toosabusi buu ku shaqaynaya garaad hadda ka hor waxaa jirtay in ninkan oo isku soo taagay doorashada madaxtinimo ee dalka soomaaliya taasna ku soo hongoobay muu muuqataa in uu caradii uu ka qaaday uu talaabadan u qaadayo adad aroojid hadduu caroodo waxaan ku haboonayn wax kaa sidaas intaa mid kaga haboon inuu maro dariiqa dariiq kaga haboon bal dariiqan dariiq uu marnaa maaha isaga oo kale reer xilligan oo kale isaga oo kale meel aan laga fereynin laakiin runtii tanatar wuxuu muujiyey soomaali iyo kale ku aad buu muujiyey wuxuu muujiyey qabyaalad ayuu muujiyey shacbiga puntland waxaa leeyahay puntland nabadgelyadeeda si fiican u dhegaysta midna inuu carqaladaya ka yeerina dadzintana dariiqa ay leeyihiin inay socdaan ku adkaya baa leeha okay waad dhegaysateen hadalkaas waad aragtaan meesha aad marayo kow waxa aan runtii halka kan baaq u dirayaa dhammaan dadka reer puntland ee maraykanka ku nool inay waraaqo ka dhigaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha gudaha cadaaladda kow waa mid trump wuxuu soo saaray wax alla wixii soomaaliya aada in aynan imaan karin labo
minka kani waxa uu ma aragtay hanti aan fiicnayn siiyey laakiin isaga dambi u noqonaysa dad kaleeto raba inuu qabsado oo uu xoog ku muquuniyo casriga kan 21 century oo ah dadkii iyaga gumaysiga ka rogay. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka innagaa ka cilmi badan, innagaa ka caqli badan, uga badan meel kasta, dhammaan Maraykanka waxa jooga ee Soomaalida ah iyo meel kasta oo joogaanba in ay waraaqo ka dhigaan oo jaamacadda xataa uusan waxba ka dhigin, jaamacad uu wax ka dhigo in uu waayo. Ballan waxaan ka qaaday anigana inaan waraaqo ka qorno oo aan dhigno safaaradda Maraykanka ee ku taalla Ingiriiska, ballan anaa idinka qaaday in aan dhigno safaaradda Ingiriiska oo Maraykanka annaga oo ku dacweyneyna in uu dad lagu soo duulay meeshii uu dadkii abaaraha uu wax ka geyn lahaa, idinkana idinku sheekeeyey inuu abaaro u geynayo, uu been fasaxa idin kaga soo qaatay ilaa ma tegi kare, uu ardadii jaamacadda kaga soo ururiyey lacag, inuu horta kow waxa nasiib darra ah inuu sharaftiisii 50 neef oo ari ah inuu la shiftagay. Laakiin waa siduu garaadku yiri, meeshii uu la tagaa ka xun. Hadduu ciyaal masaakiinta iyo intuu argeysa u tago uu dadka masaakiinta iyo fuqarada u qali lahaa waxbay ahan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Puntland oo dhan ama Soola ka yimaadaan ama Muduka ka yimaadaan ama Cayna ka yimaadaan ama Sanaaka ka yimaadaan, ninkaas waa in waraaqo laga qoraa gidigin, waa inaad waraaqo ka wada qortaan kow si uusan dib ugu soo noqonin waddanka Maraykanka, labo si uusan wax shaqa ah adduunka international uga qabanin. Waa dambiile wuxuu maal geliyey dad muslim ah kusoo duulay oo dilaya oo dhulkoodii raba inay ka barakiciyaan. Waxaan maqlayay yarbaa wuxuu yidhi miyaynan tani ahayn, horta marka horeysaba waxaa mamnuuc ahayd inuu isagoo kaleetaba isa soo sharaxo. Marka labaad waxay idin tusaysaa caqliga Soomaalida waxay u dooran waayeen inay ogaayeen inuu tanag gorofa yahay oo aan maskaxdiisa waxba ku jirin, oo qabyaalad iyo ururka SNM ay ka buuxdo ilaa way gumaystaan, isagu umaana dhalan xataa waddanka xataa qabiilkiisa la gumaystaa oon waxba ku lahayn. Meel adduunyada tan kii ugu xumaa baa ugu haraato xun. Ninka caawa intaasaan u soo galay inaan bogaadiyo, run ahaantii dhammaan hadalkii ugu dambeeyey garaadku uu lahaa wax qof carqaladayn kara isku duubnaanshaha nabad iyo raadinta soo celinta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Puntland kala dhex geli kara inuusan jirin. Waxaan maqlayaa websaadyo xunxun oo mucaarada oo xataa dad maaragtay Puntland ka mida oo maaragtay damiir xun ay qoraan oo ah ha Cabdiweli waxaa looga yeeray baarlamaanka, ha waxaa la yidhi wakuda, ha isagii iyo ina camey way ishaystaan, ha waxaas raqiiska adeer idiin socon maayaan. Raqiiska waxaan ka xumahay inay dadkaasi yihiin dad Puntland ku nool oo dhiiggoodii cabay oo xataa dadka qaarkood aabbayaashood madax ka soo noqdeen. Waana kuwii ku baaqayay qarowga dagaal ma gelayso oo nabad bay rabtaa, wixii la qabsanaya ha la qabsado. Waana run waxaan ku raacsanahay wiil maalin dhaweyti ka hadlayay oo yiri
dhulka kan waxa bixiyay oo fogeeyay oo ururkan SNM hoosta kala lahaa xiriir wuxuu ahaa farole waa run waa ku ayidsanahay waxa qaska wada haddana waa isaga iyo dad uu wato ama kuwa dhalay ha ahaadaan ama kuwa wax siiya ha ahaadaan laakiin dadka websaydyada xunxunka ku qoraya negatifeka Puntland waxaan idin leeyahay berito iyadoo inta ka fiican baad rabtaa inaad ku noqoto ogow waxa aad dhigato waa lagu qoraya wallaahi billaahi tallaahi waxaad dhigato waa lagu qoraya ama adigu lacag ku raadso ama qof ugu hiili ama ma aragtay ha ka ahaato cabdiweli nacayb ama ha ka ahaato sooliyo sanaag nacayb wallaahi inaan qofna loo joojinayn kan nuxuu naftu waa ama nacayb ama kan xataa annaga nagu dhex jira ee nacab waan qabanaynaa waa in la qabtaa dadka ku nool Puntland weliba magaalo madaxdeeda ee sida xun ee negatifeka uga hadlaya waa inay dadku iska qabtaan websaydyadoodana aan la dhegaysan oo la boykareeyo qof kastaaba inuu iska Puntland Post iyo waxaasoo dhan ay deliit kareeyaan waayd salaam dhamaantiin ma insha Allah soo dhawaada marka waxaan u soo galay markii hore to waxa ahayd in dad baan dhageysiiyay in aan idin sida ciwaankuba uu yahay aan labadaan nin idin tuso oo ah garaad Cabdulle iyo nin ay dhahaan professor Ahmed Samatar anuu professor uma aqaan Dameer Ahmed Samatar baan u aqaan labadaan nin ba aqligooda ayaan xujo idin weydiiyo waxaan idhi labada tan mar kalaan idin dhegaysiin oo aad qalataan oo aad qado wanaagsan ku cuntaan konta neef amba riya ka dhigta amba ari ka dhigta idinkeedii jirta ama ari ka dhigta ama riya ka dhigta annaga kuwa iyagu ma abaabulaan dabaal bal fiiri kuwa iyagu wax bartay sax hadalkaa dhegaysta hadalkaas dhegaysta okay taasay ahayd arrinta aan u soo galay haye soo galo akana haye hello Hello. Hello.
Okay, sugan kusoo qabanayaa, haddaan kugu soo celinayaa. Haye Nuur. السلام عليكم. اوكي كاسنا و اسكا بحي دي ملاهان مركا وحاوي لبدا نين ما ندي دي بل كيبا نين نو حشيغانا يا بروفيسور نين نو جراد بل الهي امد عقلك او كلاسيي ايه جراشادة او كلاسيي ندي شاك ايه داد كان السيدة تعيف نمضا ون عيبكم ماشي حن وقلا ندي شاك waxa ay isba joogaana waa qabiil iyo beenti ay dadka u sheegeen oo ay lahaayeen go'itaankan keenayna. Haye soo gal Cabdulla Yuusuf. Haye salaamu calaykum. Nuro sug qof kale taa hadda ku jira ise bal isagiiba networkigiisa daciif aan u malaynaya ma soo geli karo. Okay, wuu ka baxay, hadda kusoo qabanaya. Waa runta, waa kula qabaa, laakiin ummadda waxay u malaysaa inuu professorku garaadka ka cilmi badan yahay. Kani professorka kani xataa dameeraha kama aqli badna. Wallahi inuusan dameeraha anu boqol goor baan arkay isagoo shir iyo meel ka hadlaya. Waa nin xanaaq badan, horta maba noqon karaba. Sidee buu jaamacad u dhigaa baan la yaabanay. Markuu gaalada hor taagan yahay waa dadka dhulka dhunkada baa u malaynaya, sababtoo ah kan oo kaleeto wallaahi inuusan daqiiqad hor taagnaadeen galaas uusan lagjar bixiyeen. Boqolaal goor baan lagjar soo maray. Waan kusoo qabanayaa hadda. Haye soo gal hadda Nuur. Haye soo qabso. Salaamu calaykum Nuur. Calaykum salaam. Aad iyo aad baan ku salaamay. Ka warhaaday caafimaadka? aad iyo aad waa la fiican yahay. Soo dhawow. Walaal mahad ha kaa gaadho, walaal mahad ha kaa gaadho. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxa waaye walaal arrimaha macnaha top secretka iyo booliska siyaasadeed macnaha aad iyo aad baa u xumahay in meediyaha lagaga hadlo, ma fahanti? Laakiin what is the policy top secretkan ka hadlayna maxay? Booliska walaal ay ka hadlana walaal waxa waaye sool iyo sanaag walaal waa la xoreynayaa, butulaana waa xoreynaysa, maamulkuna walaal waa laga dhisayaa sool iyo sanaag. Labada biloodoo soo socdaba walaal laga dhisayaa sool iyo sanaag. Maamul goboleed maakhira bay qaadanaysaa. Butulaana ma hor istaagi kadho, mana hor taagnan annaga butulaan dare xogtoo dhan annaga noogu walaal, ma fahanta? Ma dhib male taasi iyaga dhex taallaa dhib male, waxba islama waayayaan. Kowde taas waa taa walaal tan booliska ah xaaladda military in midii wax laga hadlo sub secretka way America iyo Korea ka hadli kana arrintaa, ma fahanta walaal? Tan kaleeadka okay, aan wax yar ku weydiiyay xageed ka maqashay top secretkan ka hadlaynaa anagu, sir ma sheegno. Waxaan ka hadlaynaa wax wacdi ah, waa in la xoreynayo,
in dagaal la gelayo baan ka hadalnaa inay dadku isku duubnaadaan waxaan ka hadlaynaa adoo adaaba hadda taraaraxayo oo maakhar iyo wax kaleeto ku sii dara oo noo dambeeya annagu waxaas hadhow baan ka hadlaynaa hadda xoreyntaan ka hadlaynaa adaa hadda galay meelo kaleeto puntland xornimadeeda soolo iyo istinaag waa soconaysa waa dal soomaaliyeed waa dowlad soomaaliyeed soolo iyo istinaag markay xoroodana siyaasiyiinta soolo iyo istinaag iyo caan iyo puntland iyaga u dhexaysa wixii cadowa iyo wiilkaaska baxadda ma joogto taasi ma jatan inoo soo watan wiilkan professorka isu sheegayo kontanka neefgeeyey walaal horta hal mid aan kaa dhex galo wax tukaraq la yidhaahda annaga ma jirto waa sool iyo sanaag iyo cayn ciidankeena puntland walaal iyo sool iyo sanaag cayn ciidamadooda walaal waxay ku sugan yihiin gambarey ku sugan yihiin waa been geedka quracda waa taqan walaalo dhulka waa taqan nin soomaaliya baa tahay walaal ma aqoon waa la iga badshaa dhulka xoogaa sawiraa waxaa la dhahaa waxaan joognaa meesha la dhaho tutrad waan ogahay falish waaye absolute arrintaa yeeli ma fahanti ciidamada puntland dagaalkooda maraykanka iyo kuuriyada waxay ka dagaalan yihiin 5 geesood 10 geesood bay ka dagaalamayaan haddii ilaahay nafteyno mana jecli arrimaha ciidanka iyo arrimaha kaleto siyaasadda in laga hadlo laakiin qofkii faalasha ma fahantay ama qofkii meesha qalad sameeyey in bulshada la horkeeno walaal aad iyo aad baa u taageeraya ama siyaasi haado ama cid kasta haado marka su-aal baan ku weydiinayaa adugu markaad hadda isu dhegaysatay ninka horta garaadka waa nin caaqil ah caaqil waaye mus waan ognahayna waxa uu gudo iyo waxa uu galo ninkanna anigu boqolaal goor baan runtii arkay isaga oo hadlaya ama fagaarihii ha ahaato maraykanka lasoo keeni jiray ama meelo badan ha ahaato anigu run ahaantii ninkan wax mentality ah oo caqliga oo qof professor ah ku jira ma arkin waxaan la yaabanahay jaamacadaha maraykanka wax ka dhiga may yurub baan ku noolo waxbarasho iyo darajo meel ay joogto wax puntland dadkeeda ka sarreeya ma jiro kumana faanaan waanu aragnay isaga waxaa ka keenay xamar buu aado wuxuu yiri professor baa too professornimaa lagugu dooranayaa marka wuu ku soo hongoobay marka qabiilkiisii buu ku soo noqday walaalhaduu wax ku haysan lahaa war hadduu wax ku haysan lahaa xataa snm anugu ma fiiri laba waxba iga dhaaf aniga tukarag iga dhaaf somalilandina ma jecli gobollada waqooyi iyo snm igalaada gobollada waqooyi markaad ka hadlayso waa snm iyo sool iyo sanaag iyo cayn dowladdana anigu waxaan farmaajana waxaan ka codsaday haddii uu rabo inuu dadkan isagu la fariisto in uu iyaga oo snm la fariisto oo uu dhaafo magaca somalilandi wax la yidhaaha ma jirto soomaaliya oo dhan baa magicii soomaaliya somalilandina iyagu ma lahane dadkii xoreeyey waa sool iyo sanaag iyo cayn dadka waa dhulbahanta weliba markii la dhaho waa dhulbahanta iyo warsangeli dadka dhayaasha manaa libraryga tag meelka arjiifkasta tag
dadka laba saxiixayaasha waa warsangeli iyo dhulbaxante. Hadalkan kaa dhex galo walaal, bliis ku soco. Walaal horta anugu waxaan magacayga waxa la dhaa Nuur Cumar Maxamed Xaaji, ma fahanta? Nuur Cumar Maxamed Xaaji Yuusuf baa magacayga la dhaa. Ani Cabdirashiid Shaax Xasan Afguri yaa la dhaa. Oo Guuriyo, waxaan kaala soo hadlay waddanka dalka Jarmalka. Alaskuud waddankan guten abend wir können noch deutsche reden ja alles gut schon grüße schon grüße ja ja und dann ristoretti adunko dhan waa lahaya horta anigu markaan hadheer anigu kama rabeen inaan ka hadlo ristoriga kan iyo waxyaalaha kan iyo nis fashion waa hees nukti baa leeyahay ma fahantay waa sidii professor qadir caawa meesha oo tagay oo kaleeto ma waxa taariikhdu way qoran tahay diri mar baan waxaan ku muranay kuwo makhaayad kowde sax ana Soomaaliland waa wadan xorriyad lacag baan leenahay basaboor baan leenahay waan go-aynaa bababa hadar Cali Khaliif baa noo yimid waxaan idhi kaalin maqal bal ninkan idinka idin hoos jooga maanta sax oo cumaamada yaraad garabka u saaraysaan sida hadba wiil yar oo sigaarka loo dirsadaan waagi waxaan arki jiray xamar waagii fiicnaydo intay dadku nabadna haystay wax kastana iska haystay walaalaha iyo kuwa dadka waaweyn iyo intay jardiinada fariistaan oo kokokooli iyo waxabayaan dhihi jireen kaalay walaal ii soo gad sigaarka iyo oo kaleeto sidiisii u fadhiya niman u ka meeqaan sarreeyo baan idi waxaan idiin sheegayaa taariikhdaan idin barayaa baan idi sax laibrarigan tago waxaan internetkan galo waxaan usoo saaray haddaad ku dhufato 1912 yes Somaliland waxaa kuu soo baxaya Sultan Cabdishaah Cali Shire Garaad wa iyagoo farda ku taagan dhegeysi walaalkaadhexgalosugaada waxa yara ku dhameeya yes iyagoo farda ku taagan dhinacan yes oo ingiriisku ay ku qoreen that is the ma aragtay dadka nala dagaalamaya waa dadkaas yes burcana waa la wadaa dhabarkaa lagu eeg walaalo ingiriiska iyo talyaaniga iyo amerikaba ilaa hadda waxay nagala hadlaan Sultan Maxamed Cali Shire Garaad magdhoodiisi kale inay qaata ay sagaarada laga qaadi jiray waa uma baxnin baan nidhahna anagu dal fuljar iyo sifi dhexlay baan nahay lacagtan qaadanay taasana ugu qiimo badan ugu sharaf badan ma fahanta walaal marka soomaalida taariikhdeeda haddii la eego xaqiiqadii marka ku sheegayo waa sool iyo sanaag iyo cayn Sultan Maxamed Cali Shire waa dee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wey ha Sayid Cabdulla Maxamed Xasan iyo Sultan Maxamed Cali Shire Garaad taasina guran baa u dhameeyey wuxuu yidhi idinkuna koofi la soo sheekaystaan marka dadkan iyo waxay ka hadlayaan iyo niyo waxyaalaha qaybtan iyo adduunku akhirisay ma fahantay soo istaraag iyo cayna walaa xoreeweysa farmaajin anagu shaqo nagama gelin xaqeen marka uu shugo hadda aanay bedlaan waa dowlad gaamuday soo istaraag cayna waa dad gaamuray oo dowladda ma fahantay walaalo marka hunta ku sheego ma garatay waa sax nimankan Soomaaliland dhulka Soomaaliland haddaa maqasho waa dhulka udubka lahaa soo mogud ishwais inaga markii dumay ka koobineyne laanti ku qaldameyne inaguna Puntland bay leedahay ma fahanta walaal Puntland taariikhiyan bay u jirtaa walaal adduunkay ku qoran inaga waxay neeli dadkii dhulka udubka lahaa jeclaa iyo dadkii dhulka udaga lahaa nabcaabay ka lahayn nimanku soo muugid luqadda waa saa walaal ma fahanta
marka anagu ma dedenin ma fahantay, laakiin sool iyo sanaag iyo cayn wax xoreobaysaa. Bri adoo qoslaya ku tusi doona haddii lahayd ma ma fahantay. Ma insha allah waa ogahay taas waxaa diiday joogana Trump joogana ma fahantay, iyo wiilkan Soomaaliland ka taliya anagu dislike same isku mid baynu yihiin, run baa ku sheegaya. ma betegi karo hadda, ma betegi karo hadda, ma tegi karo isimadii maanta ka hadlaya cayn waxa waaye xaqiiqadii hawshooda, hawl isimeed bay ka hadleen iyo xaqiiqadii waxay jecel yihiin ma fahantay. Anagana berito waxaan la hadlaynaa garaajaamac baan berito, balse eeg walaal, balse walaalo marna goorodada marna kii lahaa ma fahantay, ma taqaan ninka magaciisa, marna goorodada marna kii lahaa. Ninkii sayidka gacantiisa midiga calidhuux oo faraska ka soo kaxaystay meesha dalkaas sheeganaya leeyahay Soomaalidir waayo oo Soomaalidir leeyahay sheeganayaan, wiilkaasi meesha ku tegiso garamaysa walaalo. Marka walaal waxaan ku yiri aad iyo aad baa ku salaamaya professor, aad iyo aad baa ku salaamaya madaxa ku sharafto. Professor may professor adu waxa rabtaa in la yiraahdo dameer war ninki waxa yaraa professor maanta ninki caqli leh baa professor la meelu waa waa iskaal Cool. And grüß mir von zum Deutschland, man. Ja, habe 3 Jahre in Deutschland gewohnt, man. Ja, schon lange. Gut, gut. Ja, in Bonn. Alles gut. Und dann ist meine, ist 2 Jahre, 5 Monate. Ich mache die Deutsch, alles gut. Keine Probleme. Bitte, ja. Ich lebe es, alles ist lebe es. Bitte, ich lebe es. Immer ich lebe es. Okay. Vielen Dank. Okay. Okay. Ich weiß, dass du liebst. Okay. Dankeschön. Okay, ich danke dir. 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 Okay, very much. Thank you. Thank okay. you. Bye-bye. Assalamu alaikum. Waxa kale oo rabaa inaan idiin sheego inaan berito haddu ilaahay yiraahdo martiqaad la leenahay ama u fidinay garaajaamac, marka taasina arrimaha yagaan ka wada hadlaynaa. Garaadkana waa kusoo dhaweyneynaa wakas. Way kala he. Maana bal ciyaalka xaafadaana waa ogaa ninka dhahaya waa ismaqaana hadii shaqada ma Samsung mu kusoo qabtaa aad hadashide? Meeshaan waa freedom wey, anagu dad ma cabrine. Hadal isfagaare yaa hunu. Anagu Soomaali dadka waqooyi galbeed oo dhan kama soo horjeedna, waxaan ka soo horjeednaa dadka siyaasadda xun baan ka soo horjeednaa. Mana oo naqaano wax Soomaaliland la yiraahdo, mana ogolin. Jeegaanta iyo SNM baan ka soo horjeednaa dhiiggii cabka, dad waqtigan raba inay dad iyaga ka taariikh. Hallo, salaamu calaykum Shamso. Waa dhowahay. Aye Shamso, aye magacaaga xagee joogtaa bay? Jarmal. Aba, hallo.
فنافنت is Deutschland. German, Germany. Okay, schon grüße an komm mit. Sag mal, was du willst. Auf Somali ma kuwada hadalno. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow baan ku yiri dheh waxaad dhihi karto masha Allah, af Soomaaliga bay noo wad. Okay, maxaa laga hadlaa markan? Anshun Gruuse. Waxaa laga hadlaa, waxaa laga hadlayaa maadaadan la soconin, waxaa laga hadlayaa nin dhan oo professor isku sheegaya oo hadba meel markuu ku hungoobaba caytama ayaa wuxuu tegay isagoon tukarag tegin been ka sheegay oo wuxuu tegay meel tukarag u dhow markaasuu ciidamada jeegaanta ama s n m ta ayuu wuxuu siiyey konton neef uu yidhi kasha maanta maraykan buu wuxuu uga tegay inuu konton neef geeyo macnaha kontonka neef waxa weeye dagaalka aad dadka aad ku caburinaysaan sool iyo sanaag iyo cayn waa xaq waana idinla jirnaa mooye macnaha walla aan tuqara wax maba ka fahmaya maho haye soomaaliya ma ka hadalnaa marka iyo qaraxi ilaahay u naxariista intii dhibatay xaa ka hadle wade maxaa soomaali ma tiid miya maxaa uga hadli weyday so fikrad ma lihid may fikrad waa meeshaas maxaa la iskugu dagaalaa meel oo muhiim ah maba ahane wax qof kasta oo bini aadmi ah wuxuu leeyahay muhiim bay u tahay horta taas ogow ha laakiin meeshaas meel buur ah oo kuleel ah oo dhagax oo beer ku oolin oo webi ku oolin oo bad ku oolin waxa qof bini aadan nafteeda loogu goynaya maxaa waa reer barigu waxay dhahaan ma taqaanaa hadda waxaad adigu leedahay oo kaleeto aa la tahay adiga waxay kula tahay meel cidlo ah laakiin meeshu cidlo siday adig kula tahay umala aha adigu ka waran buur karoole ka waran itas magaalo waay buur karoole inaga dhaafe adi buur karoole magaalo ha ahaato laakiin adi buur karoole bal ka waran aniga oo qarna jooga haddaad weydiiso hay buur karoole waxaan leedahay bibitaan leenahay ani waxaan ku leeyahay aala tahay ma meeshaas xamarweyne ku taal magaalo waa moogta laakiin tuqore buur qalaal ah waa oo cirka taagan oo uu ka daaday abay dhulkaadan aqoonina webi bay leedahay webi weyn baa mara xataa kowde alla webi ma maray kada webi baa mara miyaa taqaan adugu dhulka maya waxa waad maqlee moogtahay waxaa la dhaha webina ma maro badna ma marto yaa kuu sheegay marka wiil walaalo meesha ido lasoo duubaa arkabay boorkeeda kacay wallaahi boorka waa rushaynaynaa ya tuubooyin aan haysanaa ceelalna waa qudaynaa waa rushaynaynaa boorka isagaa degaya ada hadda dhinacay tahay ani horta barnaamijkan dhexdan kasoo gala mug tahay anuu soomaali baanahay puntlandina waa nahay doqontan ku jar kulahaa malik doqon adaa ah ani gabarka balandiraan ku dhashtay tuqaaqaraiwaxmakafahmamacaan maya maya adigana ha u jawaabin adaa xanaaqday qof baad xanaaqday meel dad kalaad ku xanaaqaysaa firi waa inaad barataa tactical of speech qofkan adigu wuxuu rabaa inaad caydo dad aadan rabin maya doqon buu kuusoo qoray waan maqlayay laakiin waad adoo u jawaabayaad meel kale tukaraqdii ma aqaan tukaraq dhul soomaaliya weeye sida xamar soomaali u tahay waa qalad inaad tiraa anuu ma aqaano dadkan ilaahay ha kala qabto ama waxyaalahaas waa sax inaad si laqwi laqwi ah si jees jeesa aad tiraada an ma aqaano meel cidla waaye waa qalad wabaymacan adoo raalli ah maya dhegeystaan kuu sheegay horta ani tuqare waa wallaahi markii iigu horeysa aan maqlay yacni ma u malaynayn dhul soomaali inay tahay haddana waan dareema ma fahantay waana jecla aan inay nabad noqoto ani nabad dhul oo mar walba dagaal ka socdaan kusoo koray oo marba meel loo qaxaay mana jecli dhul soomaali inuu dagaal ka dhaco ma fahantay
annaguba ma jeclin walaal. 2013 kibay qabsadeen dhulkii ugu horreeyey kowde iyo kahor, mana aan la diririn intaas soomaalinimo iyo wanaag baan raadinaynay iyo wadahadal. Maya horta walaal ka qabuujiyay dadkan. Maya adugu ma xuduudda inay leeyihiin miyaad u malaynaysaa meesha ay leeyihiin sheeganayaan? Midda kaleeto yaad u taqaanaa gobollada tan waqooyi? Ma taqaan gobollada waqooyi? Walaa gobollada waqooyi waa laygaga fiicanyaa, laakiin hadda ani waxaa isdhahaa inaa laga gardaran yaa harte. Aad sax weeye, sababtoo ah dhulka iyagaa iska leh, ninnana kuma duulin. Sidii waqti fiiri federaalka waxaan u samaysanayna waxa weeye, federaalka waxaan u samaysanay waxa weeye dagaalkii sokeeye ee dhacay, si aynan dadkii wixii mar dambe ugu soo noqonin, inuu nin kastaaba meeshiisiina dhisto, waxna la wada dhisto. May saas waa Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan dhihi lahay kulay tabaan dagaal wiil kuma dhashno. May aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Soo dhowow, markasta fikradaada xor baad u tahay, dadkuna way iska hadlayaan, waa la iska dhegaystaa, aa la tahay baa la dhahaa. May saas waa Soomaalida eedo u dhashteen dadka Soomaalida, dhib male macan, waa la iska dulqaataa. Aad baa umahadsantahay, welcome anytime. Markaad rabto mar dambe waxaan ka hadlaa, marmar waxaan ka hadlaa dowladda federaalka iyo qaraxa iyo caqabadaha iyo siyaasiyiinta iyo waxyaalahaas, markaasna soo gal markasta oo aan ka hadlayo, linki ku samayso markaas. Waa kaasa, aad baa umahadsantahay. Haye, haye. Okay, aya waa kusoo qabtay ugaas. Haye imow, ugaas ma soo gelay. Haye amise adigaa ku jira weli macan. Okay, ugaas, ugaas. Haye halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barofesor iska waran? War barofesor ma iyo cabdirashiid caynin adeere macan. Barofesor waxaa tahay shubanka wareegay. Amayade aw shubanka maxaa iga dhaqi weyda adu hadaan ka wareegay? Hargeysa shaqaynaysa, Hargeysa kaa dhaqaysa? Hargeysa u shaqayn maaye, waxaan ku yiri mana ihi meesha ii malaysay. Ana waa aad iyo aad baan kaaga xanaaqsanahay, maxaa yeelay adigoo nin barofesora oo cilmi leh oo aqoon leh oo waxa lagaa filayn samaysay, ma garad oo ah maxaa dee lascaanood ku geeyey oo sool ku geeyey oo adeesana ugu daba waalad sool iyo sanaag iyo cayn waxa iskale harti baa iskale, aniguna nin harti aan ahay. Mana waqtigan 21st century-na ma ogoli inuu qof qof qabsado. Midda kale, gobollada waqooyi in la yidhaahdo Soomaaliland baa iskale, oo xataa dowladdu ay tiraahdo wadahadalba waxyaalahaasaan kasoo horjeedaa, wax Soomaaliland la yidhaahdo ma jirto. Anigu gobollada waqooyi oo 75% ama 65% ay leeyihiin sool iyo sanaag iyo cayn ayaan anigu aqoonsanahay, oon rabaa oon ka duulaya. Adigu barofesor, adigu mise anaa khaldan talo miyaa khaldanahay bal saxdi, adigu barofesor sabatarkii la sheegaya ma tihid miya? Naa ordo iga tag, ma kuula ekahay anigu wax caqligaas leh. Alla dee haddaba iga raali noqo, dee waxa weeyaan dee anigu waxaan barofesor sabatarkii samaroone tagay la soconad baan ku boodayay. Barnaamijka dhan baan isaga ka sameeyey, barofesorka iyo garaadka baan idhi, labadooda garaad Cabdulle iyo barofesorka ayaan isgarab dhigay. Shalaan isaga ka hadlay, marka maanta waxaa ka hadlay garaadka. Garaadka marka hadal ku haboon yiri, shalayna intii uu keenay ma uusan sheegin markaas, laakiin maanta waxaa lasoo qabtay inuu 50 neef u keenay.
كنتن نافي سو كنتن نافي يو كان جراد جامع يو كان ولا سعدا ما جراد كمان وحا أحمد إسماعيل باو وحو أوكياني أسكرتا جيغانتا إكادا غالا ما يساتو كرق كنتن نافي أوكياني وانين نلبانتا ميا naa dul baanta maana ku qaadi adiguna waa wareersan raad wax bal horta dhageysto wax soo gal markaas ma ninka kani waa nin gada biirsi ah waa nin gada inaadeer waa nin gada biirsi ah haye isaga dulman laakiin isma uga adduunyada kan kaba qaadka ugu xun moogta waa gartay gada biirsi waa dad sharaf leh waa dad cilmi leh waa dad wax bartay laakiin kan magacii gadabi intii uu keeni lahaa goboladii gadabiirsi ee abaartu ku dhacday ayuu wuxuu u keenay si uu isooga dhiso kuwan ururkan SNM-ta ayuu wuxuu u keenay konton neef laakiin wuu eedayaa maxay kugu taallaa wala maraykan inuusan ku noqonayn waa gartay adigu bal isu kay sheeg adiga hadda meesha tan boblig weeye isu kay sheeg maxay tahay anugu waan cabdirashiid baa lay dhahaani anigu haa dadaaba ii abtiriyey hadda marka hore waxa weeyaan waa anigoo maqiiqan baan meesha soo galay oan ka fiirsano waxbaan saaraalliho uma garad may ma reer mudug baa tahay anigu reer mudug maya reer ssi baan ahay anigu reer ssi baan ahay anigu gabar shir shooraa baan ahay ma garad maasha allah haye gabar muuse siciidaan ahay waa kaas waxa weeyaan waana xaal iyo balojiis baan kaa siinayaa hadalkaygii waxaan mooday kooxdii socod kuxaarka inaad ka mid tahay baan mooday ma garad ari ka rogo laba saar baaye aye waa bowa gacal iyo waa saarahayaaye maxaa tala ah hadde dadka ma sidanaa meesha loogu gumaysanayaa oo loogu silcinayaa waxa weeyaan mise duulkan ilaa ingiriiskii addoomaha soo ahaayo 18-kii may xorriyadda qaatay oo aaminsan qof soomaali oo walaalkooda oo iyaga lamida inuu gubaystay aaminsan oo indhi iyo dhagalo aan lahayn baa dadka lagu daawanayaa mise dadka meesha waa laga xoraynayaa balaayada shadaadiinta inaadeer waxaan way dhammaanayaan kowde qof laba waxba waan kuu sheegi waa garta dadkan dulman aad sheegayso waxa dulmay waa dad iyaga ka mid ah oo u shaqeeya iyaga waa la ogyahay taa laakiin waxaasi kaar wey naguma hayaane waxa weya waa la xaaqaya markii la buufiyo la buufiyo la buufiyo mid walba la hoojiyo la biiyo iyaga iska quusanaye weye waddankan dadkiisii wuu xoraynayaa waana la xoraynayaa taasa ka baqin marka waxa weeyaan haddii xataa dhulka la xoreeyo nimankan qorshaa u degsan qorshaa u degsanna wuxuu yahay waa dhowr siyaabood kow waxaa ka mida haddii dhulka laga xoreeyo dhulka ka baxaan inay ku dhufoo ka dhaqaaq sameeyaan sidii argagixisada al-shabaabka inay soo diraan ay yidhahdaan shaqaysta hawshiina qabsada nimankii u shaqayn jiray iyagoo mushaharka siin jireen inay maaragtay toogashadii qarsoonayd ay ugaadhsan jireen inay bilaabaan hawlahaasoo dhan baa meel u yaala ma garag walaal macan aan ku ow aad baa u mahadsan tahay waxaasoo dhan way ogyihiin puntland way og tahay wax maamul haddii laga sameeyana waxaa bilaabanaya dhismihii iskuulladii isbitaaladii jidadkii horumar baan anagu ka shaqaynaa kama shaqayno dadil kowde waxaan oran lahaan u sheegi lahaa dagaalkani kuma koobnaa puntland oo kaliya xataa meelo badan buu ku kooban yahay oo meelo badan buu ka jiraa hawlaha ay ka wadaan reerka nabadiidka ah dad waa wanaagsan way ku jiraan oo sharaf leh soo qabanayaa oo midnimo jecel laakiin waxaa badan maaragtay dadka yuxuustaabaa ku badan maadaama niman dembiilayaala dembiyo dagaal soo galay ay ku hortaagan yihiin meesha wax aqoonsi la yihahdaan aqsama billaahi alcadiim ilaahii sameeyey baan ku dhaartay wax aqoonsi la yidhaahdo weligeed inaanay la helayn baan ku yidhi weligeed inaan wax somalilan la yidhahdo la aqoonsanayn baan ku yidhi in adeer somalilandi fiiri adaad addan kuu sheego waxaan ku yidhi wax somalilandi la yidhaahdo anuu ma aqoonsani mana jirto markaad ila hadlayso waa inaa itiraahdaa ururkan SNM haa maya ururka anigu malaysia maan u aqaanaa malaysia beeleed baan u aqaanaa maya adu waxay doonaan anigu ururkan SNM baan u aqaanaa
ولي قلنا عين مرك وحوي مرك دادك ماشان كوشي بوينتك يكون مدام بينينا هذا والسوغاي وحنكو يلا باي وامد وحوي هرتا دادك كان يقو اسكما إمانين أصولي سناجي عين حينيه أي كوكب صدان أما كسو قلان ماله وانقرت دادك يديبا كاني أو بان لوشيغي أو ليري markii hore tana dadkoodii lagu daray Puntland lagu diray oo la yiri waxaan sameysanayna inaga meel sameysanayna dadkii baa la kiciyay Puntland baa lagu diray markii dadkii dadkoodii lagu diray oo banaan la digay ayaa hadana waxa meeshii qabsaday nin iyaga la shaqeynayo oo farola ah horta farawle waa ka adduunka ku xaaray oo dhulka xaariyo suban kala daalay macna ma laha hadda wuu dhammaatay macnaha taariikhda laguma noqday waxaan kuu sheegayay kowde farawlena aflagaadi iyo caybu ugu daray sababtoo ah waa nin habar wadaag la'a dadkan oo naag ka qaba oo caruurtiisu dhaleen halkaas iyadoo ay marayso baa niman Cali Khaliif Galayr iyo rag uu wato afduubeen oo waxay dhaheen innagaaba samaysanayna Puntlandina ma rabno Cali Khaliif waad maqlaysay inuu lahaa uf Soomaaliland uf inuu lahaa markii loo dhiibay wixii ay dadku iska soo ururiyeen masaakiinta xataa shilimadii ay cuni lahaayeen intuu jeebka ku ritay uu la orday buu wuxuu la hoos tagay wiil isaga ka liita oo jabhada isaga oo wax bartay oo ah daraawiishtii oo waddanka xoreeyay ayuu intuu hoos fadhiisay sidii isagoo baalashil ah buu wuxuu yidhi ayaadan ku hoos fadhiyaa wallaahi waa inkaari ilaah waa ku dhaartay aad iyo aad wax loo marka abaaye dhulkan waa inaan mid iska horta mid kredit qofka bini'aadamka ah la iskama qaado sharaftaada de sharafti waa ku ciyaareen ma garatay maya de nama ay qabsanin hadii inay qabsada ma aynan qabsan hadda waxa u keenay dadkeena keenay meesha dadka meesha iyaga ku haya oo dadkeena dilayna waa inaga dadkeena waxa meesha taala anaga nooma kala sokeeyaan kuwan keenay iyo kuwa socda waana dhowr xabo wax majority ama aha waa wax yar far ku tirsa weeyaan ma garatay maantana waxay taagan yihiin iyo jabay taagan yihiin ma garatay oo talaa ku cad oo goorma biilka laga goyn doonaa bay wadaha farta ku hayaan ma garatay waxa kaaga daran maalintii dhaweyto markii iyagoo wareegaya mid gaashaalna oo booliska haystay iyo mid barasaabka taleex ayay waxay ka kordhaceen ciidamadii Puntland waa garatay markii la istaajiyay maba aynan istaagnay intay nalalkii tansadeen bay ordeen bay baabuurkii gees kala baxeen wallaahi xabad laguma ridin orodkii ordayo nalalku u dansan yahay ayuu wuxuu ku dhacay god uu gadoomay balkawar markaasaa mid xun oo wasiirka biyaha ah oo hadda afayeen oo ururka jeegaanta oo mar alla markuu qof Puntlandia hadlo ama wax dhacaanba isaga loo dhiibayo bal afhayeen bay leeyihiin isagu ma wasiir baa mise waa afhayeen waxay ogyihiin inay tarabal ku jiraan oo dembi ku jiraan oo khaldan yihiin marka waxa la yiri la fagar iyaga la isku jabiya waa sidii weeyaan hadday noqoto maxaan ku raaday hadda caawa ma u malaynaysaa inuu joogo laascaano Cali Khaliif Galayr de waa liidnimadooda horta de waxa weeyaan maaragtay waa dhibaato iyo liidnimo laakiin haduu wuxuu la joogaa meelbuu maxaan ku reeday ku dhuumanayaayo sidaa afar iyo maxaan ku reeday 300 oo askari oo maxaan ku raadayay argagixise ayoo oo aan la qabiil lahayn yaa soo siinaya war yaa soo siinaya cabdullaahi iyo billaahi waxaa lagu leeyahay hargeysa makhaayadaha uu fariisto waxa fariista dadka dulliga markaasa halkaasaa laga maraa baa lagu leeyahay wallaahi iyo billaahi tallaahi ka war yaqiiqsibaa ku dilaya waxa laga sheegay adeerna waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay Cali Khaliif oo nin cilmi laadahayde cilmigaagii sumcaddaadii waad soo celin kartaaye
maxaan ku dhahday ciidana ku xidhi mayso, ciidana ku toogan mayso, ciidana dhibaato ku geysan mayso, dadkaaga isku soo dhiib, dhulkaaga imow, dhulkaaga aamin. May shacabkiisa hadduu ka inkastoo shacabki may inkastoo aana ku taliyeen hadduu inkastoo hadduu isa soo dhiibo aana ku taliyeen in la aamino in la aamino kuma taliyeen in bilaash wax la iskaga siiyo maxaan ku dhahday wax la iskaga siiyo mooyaane in la aamino anigu kumaba taliyeen ba ma garatay waayo odagu waa benshin benshinkiisa inuu meesha soomaalidaas ka mid noqdo degan meesha waa sax laakiin ma jirto cali khaliif galeer inuu puntland iyo inuu sooli sanaag iyo cayn wax ka noqdo marna ha ka yaabin cali khaliif galeer waa brain injury gaaray maskax dhaawac gaaray weeyaan maskax dhaawac gaarayna sideedii ma noqoto maya maasha abbaay aad baa umahadsan tahay ilaahay towfiiqdaayna waafajiyo maaragtay anagu dhiig dadeed ma rabno way waa saxi waxaan kaloo aad iyo aad ugu darayaa inaan maaragtay isku xidhnaano oo waxa weeyaan laga daayo askartan askartu maxay dagaalka u gali waayeen askartu maxay dagaalka u dadkan wada mooral jabsan ee wada wareersan may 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 degdeg ha iska daayaan degdeg ha iska daayaan aad baad u mahadsan tahay degdeg uma fiicna degdeg uma fiicna waxaan ka fiirsanay oo ka fiirsanay oo ka fiirsanay oo ka baaraan degnay oo u kuurgalay oo u kuurgalay oo sirdoon baa jira wax walba jira waxaan ka fiirsanay baan doonayna inaan ku dhaqaaqno haddaan ku dhaqaaqna inaan ku faa'iidna doonayna inaan ku khasaarno ma rabno askartayaan la mooral jabin waxalaala waxay cunayaan iyo waxalaala waxay xiranayaan iyo waxalaala waxay saabuntooda iyo noloshoodii wax oodan diyaara loo noqdo intaasoo shan boqol oo kun lix boqol oo kun baan ku joognaa dibadaha marka laga reebo carabaha haddayna kaba badnaynba toban toban dollar bal isku dar shan boqol oo kun oo qof shan boqol oo kun oo qof oo maxaan ku irahdaa imikota dollara hal malyan bay aruurin karaa hal maalin sawaxaad garabtay waxa weyaan calaayo kulli xaal waa ururinayaan waana runta aan dagaal dheer dagaal qoto dheeraada aan diyaar u noqono ma garatay wax laga bushiyo masha allah sax sax that is the point waxa aan ka hadlayo oo dhanba waxaas weeye kow inaan dadka la moraal jabinin labo dadkan degdega ku jira midda kaleeto adigu waxa kan meediyada aad maqlayso oo dhan waa dad iyaga adigii iska kaasoo dhigaya oo dadkii raba inay carqiriyaan marka waxaasoo dhan waxa aan u joogo oon u hadlayaa waxa weeye waxaas inaan ka hortago cayayaankaas anaa bannaanka ku buufinaya waa ogahay waa ogahay dadka inaga iska keendhigaya ayay u badan yihiin dadka miidiyada ka hadla waa loog maanta midnimadu midnimada iyo xoreyntu waa muqadas dadkan dhaayaga maaragtay anagu wallaahi inaynan wallaahi inaynan laba bilood joogaynin wallaahi laba bilood oo dambe anagu waan joogi karnaa waana masruuf waana ciidamada iyadu meeshay joogi karaan wallaahi bil inaynan ma joogi karaan bil midda labaad waxaan idiin sheegayaa reer baadiyaha xooluhu waa ka dhammaanayaan ninnin xoolaha lasoo guraya way dhammaanayaan xoolo lasoo guro la heli maayo waa inay dadka qurbaha iyo dadka ganacsatada meel kasta ay joogaan carabaha iyo meel kasta waa inay u diyaar garoobaan inay askartaa wixii xoolaha lagu bedeli lahaa inay bixiyaan aad baa umahadsantaa way jirtaa taasi waxyaalaha programkan iyo waxaan laguma sheego waxaas way jirtaa dadkuna way iska warqabaan netherlandga waxay dhahaan uns kent uns macnaha innagu waa isnaqaanaa weeye ya rajaynayaa dadkuna dadkana moral jabka laga daayo dadkale innaga iska keendhigaya dagaalka maa la galo maxaa loo waray waxaasna dad innaga ama aha alla iska ilaaliyo alla iska ogaado alla iska jiro sax waa runta qoya ha loo socdo ha la wada shaqeeyo kuwa iyaga ku dhex noola innaga inaga mid ah ha soo sheegaan wax alaale waxay arkaan cabdaali waa kusoo cabdinaasir waa kusoo qabanayaa walaal sug haye waadabaaa ma aad baa u mahadsan tahay waxa loo baahan yahay waa dhiirigelintaas iyo isku duubnaanshaha ninana ma dhaawici karo isku duubnaanshaha maanta waa sidaas asalaamu calaykum calaykum assalaam wabarakatu aya cabdicali kadibna waa seexanayaa wax yar adiga unbaan ku siinaya salaam salaamu calaykum waalaykum salaam
استاذ واك سلامي سودو اتشوا خاقا يا ساتا واروا الحمد لله يورن اتشوا في عين هاي وحن مرني انا تكهد لي سي ارمها ان دغالك ايو حرينت ايو حسد كهد لي سي انا ورا كجري وا دغيسناي ددكنا وا دغيسناي ان وحان ان روا ان inaan su'aal adiga ku weydiiyo adigaaga barnaamijka daadihinaya xoreyntan waqti dheer ayaa la sugayay marka hadday xoreyni jirto maxaa la qabanayaa maxaa loo samayn waayey wallaahi waxaa loo samayn waayey adiga laftaada hadda i weydiinayaaba waad fikiri kartaa kow aniga ahaan caqligayga markaan la kaashado macnaha anigu dowladdii kuma jiro oo ma ogi laakiin caqligayga markaan la kaashado arkana baaxadda markii u horreysay kow waxa dagaal loo waxa loo xurayn waaye waxa weeye dadka la jira ururka s n n ayaa badnaa oo inaga inaga mida kow dhe waay waay see ah waay yahay baan ku uri ka soco haa marka maadaama dadkii oo cali khaliif galeyr iyo gruubkaasi ay dhinacan puntland been ay ka sheegayaan iyo nacayb ay ku abuureen iyo kala tag iyo inagaa gooni isu taagayni iyo balaayo intay wacaadhan markii ay heleen boorsadiina hargeysa geeyey baa horta keentay kowdhe marka horeeto iyo dadkii meesha haystay oo la shaqaynayay xataa ururka s n n oo madaxdii hore ah hadda waxay kaga duwan tahay hadda waxay kaga duwan tahay hadda waxay haddaan kuu sheegay hadda waxay kaga duwan tahay waxa weeye kow markii horeeto dagaal waxaa la qaaday hoose oo ah midayn in dadka ku dhimanaya labada dhinac uusan annaga noqonin kowdhe maalmihii horeeto ee dagaalka la qaadayey puntland way tegi kartay xuduudda wayna soo noqdeen dhowr goor bay soo noqdeen sababta ay u soo noqdeenna waxa weeye fiiri sababta war iska dhaafe waa burcay agteeday tageene waxay u soo noqdeen baan kuu sheegi dadka dhallinyaradayada la marin habaabiyey oo kuwan cadaqaatayaasha ee u shaqaynaya s n n ay wateen ayaa ku badnayd laakiin maanta aad bay ugu yihi maalin kastana way ka soo baxsadaan marka awal waxaan diidaynaa hal qof oo annaga nagaga dhinta haddaan badbaadin karno ilaahw bil may qaadato haddaan hal qof ka soo badbaadin karno halkaa qof baa nooga qiimo badan adeero horta marka ugu horreysa waxaan su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo weli igamaad jawaabin waadna gees martay waxaad kaloo aad sheegtay bidlaan inay burcaduleedkeeda ay tagtay baad ii sheegtay anigu waxaan ku idhi haddii xoreyni jirto oo midayni jirto maxaa la qabsanayaa meesha xoolo waa la cunay oo waa la geeyey ciidan buuhood loo furina baanu intaanu ciidan ka dirnay baanu geynay meesha garowaduleedkiisa ciidanka iyaga ay furfadhiyaan tababar cusub iyo dhibooc cusub baa hadda loo furay maxaa la qabanayaa oo loo soo dhaqaaqi waaye su-aashu waa taa burcaduleedkeeda meeshay ku tageen se tukaraqoo laga qabsaday bidlaan baan weli la qaban oo gacan ku jirine xagga ma riyaynu ku sheekaynanaa ma riya ma ahan walaal puntland way qaban kartaa laakiin waxa meesha ka soo jeeda waxa weye waxay eeganaysaa fiiriday waxay eeganaysaa waxa weeye kow horta dadkaani dhulkoodii ma joogaan oo dhul kaleetay joogaan kow dheh labo waa s n m ururka s n m dhul aynan lahayn bay joogaan haddii ay joogaan maxaa markaasoo ninan dhul aanu lahayn joogaa yaa ka itaal yar markaama waxaad leedahay way xoog badan yihiin way ku xoog badan yihiin dhul aanay lahayn may xaasha hadalka aan iska sugno waxaan ku yidhi dadka jooga meesha dadka meesha jooga dad dhulbahante iyo u badan iyo warsangeli ah oo dad jeegaanta hunguri u raacay
ay geeyeen oo dhalinyaro badana ayaa joogta meesha maya ayaa jooga meesha kuwaas iskama hadlaya horta hadalka dhegayso kuwaas kama hadlaya dadka caruurta dadka ay wateen iyagu oo ay qabiil iyo been iyo caydii horeeto iyo hagardaamadii puntland iyo lagu kiciyey oo laysu ohiyey oo meesha lagu kixeeyey baa jooga xagga kowde ma meesha somaliland joogtay joogaan somaliland ma aqaane meesha s n m t joogtay joogaan jagaantu meeshay joogto haa waay hadda waxay u joogaan nin maadeeradood baa geeyey oo u shaqeeya dee haddii ay geeyeen maxay qiimaahoo samaynayaan ninka deegaanka ku jiray ee la socday jagaanta iyo ninka cadowgaah ee kasoo duulay meeshii uu ka yimi maxay isdhaamaan soo isku mid ma aha meesha ciidahorta su-aalan ku weydiiyo adu ma puntland baa taa haa inaway waa isku mid ha puntland baan anugu soomaali baanahay puntland ah kowde u yara kaada haddaba saaxib su-aal baan ku weydiinayaa saaxib aniguna anigu waxaan haddii aad puntland tahay wixii ciidan la heli karayay iyo wixii technical la heli karayay waaba la keeno magaca puntland baaba lagu keeno lagu soo ururiyey wayba aad meesha aad ugu haysataan maxaad usoo dhaqaaqi weydeen wallaahi taasi waa taasi waa ciidamada dagaalka la weydiinayaa iyagaa ogmaya been adeer adigu adigu waxaas fiiri waxaas nunuuda xataa kii s n m ta xukumay baa waxaas lahaa marka adiguna kaa kama duwanidoo aniga iigama dhaadhicinaysid mana isku diri kartid puntland maanta waa israacday sool iyo sanaag iyo cayn harti adeer waa mid hal mid wax kala qaybin kara oo negative iyo maxaa loo qaban waayey iyo maxaa la sugayaa iyo maxaa la sugayaa iyo waxaase waa hunu hunu adeer waxa la sugayo adaa arki doona dhowaan adiga harti waxba kaama gelin harti baana anugu anugu harti baana harti ma kala qaadna harti wuuse maya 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 harti wuu isa saaran yahay adeer wallaahi wabillaahi watallaahi hadalkaa dirqi kuga war hartigeebaa tahay hartigu isma saarnee aanu eedda ku saar war anigu ilaahay ilaahay afkaaga ha baro anigu harti baan ahay harti miyaa taqaanaa adugu yaad ka tahay waaye harti baan ahaan ku aniguna harti baan ahay niman ilmaadeera baynu nahay aan iswarsanne maya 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 isku hadal isku hadalba ma nihine sida iyo isku mowqif midna ma nihine horta mowqifkaaba laba qabiili naga kala dhigaya anigu waxaan ku odhan lahaa dee kolley nin odayana waa tahay oo nin oo odayaho culusna waa tahay maanta waaqaca dhabta iyo xaqiqada dhabtaana waxa weeye maanta war ma ka haysaa maxaad war ka haysaa waddankii oo aad kala socotaa maanta waddankii kuu sheegi maayo waa wax milyan qof baad daawanaysa gooni ii soo wac okay waayahay su-aasha kale aan maanta rabo inaan ku weydiiyo waxaa jira maanta waxaa jira maanta adaa diiday oo hadda diiday inaad si fiicana aad isu sheegta kolley anigu nin dhulbaxanta abaan ahay oo reer buhodla maasha allah reer buhodla ana reer buhodla baan weliba aan ahay waad og tahay s n m oo dhan buhodla soo weerartay hal degmo iyadoo abay iska difaacday oo weliba dhulbaxantaha kale aanu soo gurman yaanu iska caabinay oo cashar ka waraabina haddii layswada raacay oo dadki intay iswada raaceen kulligood ay iswada raaceen ilaa hawd ilaa nugaal majeerteen iyo dhulbahante iyo qoladan la yidhaahdo ilaa carabsaalaxoodii ilaa iyo qoladii kale ee kaskiqabahoodii ilaa iyo dashahoodii ilaa ee ku sahlo Harford University nin soomaali oo waxbaranaya mid halkaanahaddii ay iswada raaceen dee anigu garan maayo waxa meesha loo taagan yahay ee gela loogu qalanayo ee loo soo dhaqaaqi waayo laascanood xoreyntii okay aad baad u mahadsan tahay waa su-aal isweydiin leh meesheedana laakiin waxaan ku leeyahay ani mid baan kuu sheegayaa nin reer buhodlaa ma tahay ha nin puntlandia ma tahay war maya anigu puntland ma ahin iyo calankaygi waa kan hadda aan ku tusayaa anigu puntland iyo waxaa hayla soo gelinaniyo puntlandna meyhi mana taabacsadee mana taabacsaniyo ma tulliimo ma isku taageernaa ani waa kaa calankaygiya calankaygii wakaase
ninkaan nin reer khaatuma baan ahay oo maamulka ala baan ahay macna male khaatuma calankeedii adaa cali khaliif u dhiibay oo bedelay maqal waxaan ku yiri taas meesha cali khaliif shakhsi buu meesha ka ahaa wuuna iska tagay oo ninkaasi waa nin iskaay hadda dadka shacabka ahina dee mar walba aayahooda iyo masiirkooda iyagaa iska leh marka ya hayway marka niyahow waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo berito iyo saa dambe iyo wiigan iyo wiiga ka dambeeya wax budlaan la yidhaahdo oo wallaahi laysugu imaanaya ma jirto haddii ayna hadda aanay weerar soo qaadin oo aanay laascanood xorayn wallaahi aad baad u mahadsan tahay anna waxaan ku leeyahay anna waxaan ku leeyahay ha degdegin adaa berita arki doona iyadoo calan ka babanaye tartiibkaaga aamus ha degdegin midda kaleeto adugu waxaad aaminsan tahay adaa iska aaminsan anugu waxaan aaminsanahay in dadka puntland majartaanka dib lagaga soo daray baad adigu taa carab saalixi adugu waxaad doontaan ahaadoo iskaga buuxi waxaad doonta dhee anigu kula caytami maayo kowdaad baad umahadsantahay dee waxaad tirahaa taladeeda ma haye anigu facebook unbaan soo gala haddii kale dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin laba waxbaan kuu sheegaya waa mida horta dhulbaante adiga kaala hadli maayo hadda berito garaadka garaad jaamac baan berito la wada hadlmay adiga kuma aqaane garaad jaamac baan berito arkaya beri baan is arkaynaa haddaad saas tahay kowde midda kaleeto waxa weeye qof kastaaba calankaas wuu soo qaadan karaa marka negatifkaaga ayaaban anugu markii u horreysaba kugu label gareeyay inaad meel tahay marka waxaadan ahaynna lama sheegto sidaasna wax aad ku carqalad gadin karto ama aad dad ku kala ayrin karto ama adeer maantaan ku warama adeer waan ku dhegeysanayay maanta ama adigu khaatuma dheh ama waxaad tidhaahdaa waxaad doonta dheh puntland waa hal hartina waa mid puntlandina waa harti iyagaa wada dhistay wax alla wixii kaleeto ee dhexdooda ah waa laysooga imaanayaa laakiin hadda hal wax qofka adoo kale ah oo ka hadlaya hadda kala qaybin iyo sii waxaynna khaatumana waxba uma haysid oo cali khaliif galayro kalaa tahay oo waxaad rabtaa inaad berito meel geyso dad baanad u hadlaysa oo hoosta kaala hadlayo waan ogahay waxa aad sheeganaysana waa taqaanaa oo dadku wuu isdhalay oo waan ogahay marka adeer aad baad u mahadsan tahay way kaa fashilantay waxaan ku yidhi maqal harti waa hal harti waa mid hal waana puntland harti waa puntland waana mid adeer mid niman daarooda baan nahay oo guri maasha allah wax isaaqina naguma jiraan feker isaaqna ma taageerno reer reeraan u dulaynana waqtigan anaga ma rabno siyaasad anaga bidlaan horaana loogu siyaasadeeyey oo siyaasad xunoo oo ah hartinimo ah naloola yimi maqal okay su-aal baan ku weydiinayaa haddaad dulbahanto tahay maanta dhulbahante iyo majeerteen ma taqaanaa ninka u badan baarlamaanka ama wasaaradaha hayaa u badan hadda nin weyn baa tahay adeer adeer macan maqal firi wareedhe adiga inaa adeer hadii adigu
haddaad u soo dirtay in adiga wax lagugu qabto oo aadan u soo dirin inaad adigu wax ku qabsato, haddaba cisho. Wax lagugu qabta maxay tahay? Maxaad ka wadaa bal su-aal? Imaqal, imaadan dhegaysan. Waxaan ku yidhi haddaad u soo dirtay in adiga wax lagugu qabto oo aadan u soo dirin inaad adigu wax ku qabsato, haddaba cisho. Bal su-aasha dadka u jilci, yacni si fiican looma fahmine. wallaahi inaadan dhulbahantana ahayn, majeerte daaroodna ahayn, inaadan hartina ahayn, nin isaaqa tahay oo raba inuu dadka ku kala ciyaaro. Wallaahi billaahi waa ku fahmay. Waxba caalanka meesha ay isu war waxba caalanka aniga meesha ay ii suranin waryaa ma fahmti. Laakiin waa ku salaamay. Laakiin ninkaas hadduu yahay wuxuu sheegayo su-aal baan idhi oo waxaan idhi haddaad usoo dirtay. Horta ninkan waa nin dhulbaanta kooda, laakiin ilaa horaantii maalinka aan isbarana an horta nin ogaadeen baan ahay. Maasha allah, nin reer dhagax buur miyaa tahay? Ma reer dhagax buur baa tahay? Mayna, waxaan ahay reer Garissa. Garissa, okay. Marka laakiin ninkan maalin horta waxaan la inaad dhulbaanta maada dhalan iyo darub waxaa kuu galaa. Ma waa runtii sax weeye, ninkaani maba ahanba dhulbaante, iidoor weye isqarinaya. Macnan male shaqsi weeye, isagaa iska imaan doona isagu horta marka horeysa waxaan yidhi waxaas iyagaa iska imaanaya, waxaas iyagaa imaanaya, horta xoreynta marka horeyso. Aniga Cabdinaasir baan la yidhaahdaa, insha allahu tacaala barasho wanaagsan. Cabdinaasir al cadaala la yidhaahdaa, garaadka wastaran New York baan ahay, aabaha ummadda soomaaliyeed baan ahay, madaxweynaha communitygaan ahay, ururiyaan ahay, afhayeenka soomaalidaan ahay ee wastaran New York. Okay, adigaan fariin ku farayaa marka. Ma tahay afhayeenka ama ururka soomaalida ama ururka maakhar ama maakhar kuma odhana nin khaatuma state baana say u fikiraysaa ama khaatuma state ma tahay? Hadda qalin iyo buug qaado, qalin iyo waraaq qaado, waxaad qortaa nacaskan brofesorka xagga tegay inuusan dib ugu soo laaban Maraykanka, waraaq ka dhig waxa uu sameeyey. Waay ke ma waay ina samatar ba ha ina samatar insha allahu tacaala waa qaban doonaa oo waa soo qaban. May qabashadaas gooni weeye waa inaad waraaq qortaa, haddaadan qori karin anaa kuusoo qoraya, waa inaad waraaq qortaa oo aad ka anagu waxaan dhigaynaa safaaradda Maraykanka ku leeyahay Ingiriiska waan dhigaynaa. Waay waayahay idinkuna waa inaad safaaradda iyo home affairska iyo ministry of foreign iyo ministry of interior labadaba aad dhigtaan oo lagu dacweeyaa geelu qalqalaya iyo adigu bixinayay lacagta. Haddana wuxuu ka ururiyey jaamacadda ayuu wuxuu uga ururiyey dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Waa si wanaagsan, taasina waa yeelannaa haddii lahay ka dhigo. Waxaan rabnaa in aanu ku weydiino maadaama tahay nin weyn oo oday aa tahay oo nin culusna aa tahay, anagu baaq baanu maanta aanu dirnay. Baaqa aanu dirnayna wuxuu ahaa inaanu dadka deegaanka aanu la hadalay, social mediana waa kugula jirnaa adeer, oo hadday Facebook live noqoto iyo hadday TV noqotoba waa lagugula jiraa. Anagu baaq baanu maanta aanu dirnay wixii laysku odhan jiray Puntland ee maalintii dhoweyd shakiga badani kala galay, ee maalintii dhoweyd kalsoonida badan loo muujiyey, maanta in aan waxba kasoo naasacdayn baa meesha ka muuqatay. Laakiin baaqa aanu dirnay wuxuu ahaa haddii aan waxba la qabanayn, haddana waanu dirannaa, haddii aan waxba la qabanayn oo dagaal la cidqaadayn oo dhul la xoraynayn oo aan difaaca garowe laga fikirayn, anagu ma hayno wiilal garowe ilaaliyo oo halkaas security-ga Cabdiweli ka suga,
garowana ha isku filaato lascanoodna ha isku filaato shanta fluufila ardi hala kala kaxeeyo aad garaad aad baad u mahadsan tahay horta kowde way adligaaga saliimka fikradaada iyo dareenkaaga labadaba waa kugu salaamayaa waana kugu ixtiraamayaa way ninan adeerka yaa tahay sax adu laakiin weli imaad sheegin meeshaad ka soo jeedo anigu nin reer dhagaxbuuraanahay oo ogaadeena ninkaasaa yaqaana ma yaqaana laakiin isagu waa sujuu weeye kowde maqal maya nin cumar maxamuudaana ibraahim cumara baa lahay inaadarow hadda waxaan maqlayay meelay ku qorantahay maan arag oo meelay ku qorantahay maan arag runtii maantana mar hore waan ka hadlay meelay ku qorantahay maan arag waxaan maqlay ciidan oo cumar maxamuudabaa dib loo bixiyay arrintaas miyay jirtaa waxaas waa barabagandada iyo dadka ka faa'iideysanaya labaclabacda adiga oo kale iyo dad kaleeta ka muuqata waxaas u jixinjiximayno maqalmaya de waa wada hadli karnaa ninan adeerka waxaad personally ha u qaadanin don't take it personally listen don't be offensive ma fahamtay waxaan kuu sheegaya wax yari dhegayso cabdiweli waxyaalo badan baan kuu sheegi kow cabdiweli baa wuxuu usoo qaaday inuu sool iyo sanaag xoreyntiisa iyo waxa kan inuu wax ku darsado horta waxaa dad caqli xun oo maskax aan lahayn oo innagana ina sheeganaya kuwaas geeyey hargeyso oo kalena ah weeye dadka horta waxaan soo faafiyey kowde way oo ah dadkii weliba sii fogeeyey dhulbahante oo caayi jiray way iyagaana meesha waxay rabaan inay ka cayrsadaan ninka kan oo ay haddana sidii oo kaleeto u eryaan oo cahayaan way waxay ka xun yihiin isu soo noqodka iyo midnimada harti way horta cabdiweli wax uu ka jecel yahay maanta inuu halkaas ka baxo isaga oo sool iyo sanaag qabtay ma jirto okay waayo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal sugade aan kuu jawaaba tii kaleete way wax ciidama ah oo noqday oo ka noqday jiiddana ma jirto way puntland postana ha maqlin maxay u shaqaysaa iyadu iska dhaafo waa kuwii caayi jiray bay ku jirtaa dhulbaantaha baar adugu aad ogtahad be waaya waaya dad baa iska le u shaqeeya jeegaanta waay oo ay abtiyaal iyo u yihiin waan garta annagaba abtiyaal bay noo yihiin oo mana shaqaynee maxaa dhaa macno male macno male aniga reer abtiga markay ree qola timaado aniga aabahay abtigay waxba shaqaday maaha waay waa ixtiraamayaa hooyaday laakiin waxa weeye is abti maxaa la yidhi sinjigii awowiyo ya sumaddii awowiyo sinji waa maguuraan ma fahamtay waan garta alaa kulli xaal hooyaday markaan dhintaan ku abtirsanayaa intaan noolahay aabahay baan ku abtirsanayaa waayo su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo haye niyo waxaan la yidhaahdo budlandiga ama hartinimada marka aynuba islaba wada qaadano aynu islaba wada nahayba niyow aniga haddii aan nin dhulbahante ah aanahay budland waa laygu dhibaateeyey adigu taama oo gashay mase qirsanta wallaahi anigu markaan bisareexa anigu tayda ka hadlo markaad xaqiqo ka hadasho waa laygu dhibaateeyey aniga oon rabin hadda mawduucaas inaan hadda waktiga kan galno waa lagugu dhibaateeyey adiguna waad ismartiyeysay waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo niyow dhulkan haddii aynu budland wada nahay taa kama jeerteen leeyahay ma maqnaa waad og tahay dhulka maqan dhulbahantaa iska leh
aan wixii aan hadda ciidan la heli karayay iyo wixii geel la heli karayay weliga iyo geela intaa leeg wallaanaan soo siin aanu magac budlaanaanu ku bixinay i dhegayso israacista intaa la eg ee aanu isku raacnay in budlaan laysla wada qaatana weliga iyo iskumaanaan raacin haddii maanta ay beenowdo oo waxaan xoreyntani ay beenowdo adiga ka shaqsinayaan ahaan maxaa meeshaa ka soo bixi karaad isleeda anigu horta anigu horta waxna waan ogahay markastana optimistic baan ahay way kayga xunna waan qarsadaa way waxaan ku yidhi waxa aad sheegayso oo dhan ani iima muuqato way ani waxa ii muuqdaan kuu sheegi haddaba dama horta su-aasha iga jawaab haddii ay taasi dhici weydo maanta xoreyntani ay khiyaanaysohadda maba firi maba dhacayso sababtoo ah harti maanta waxgaradkiisii cuqaashiisii maaragtay caamadiisii caruurtiisii haweenkiisii ayaa ilaahay jeegaantan u soo diray oo uu habeen cad ilaahay boggoodii burcad isu mariyey okay su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaad maqal waxaan aad midna adiga waana iga taani way waxbaan keeno waxaan u keenay harti inay ku xoreeyaan harti wuxuu meeshaas u yimid oo maalintii ugu horreysay aad og tahay inay 22 cumar maxamuudii ku dhinteen way waxa weeye waa inuu dhulkan harti xoreeyo ma aha majeerteen lama haysto dhulkiisa inta taa ka harti la haysto majeerteen dhulkiisa waa la haystaa waa khalad hadalkaas su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay dhibaatooyin badan bay geysatay oo ay dad dishay ma aaminsan ma rabo inaan ka hadlo ma rabo inaan ka hadlo taas waa waqtigeed haddii aad adigu daba gasho waxaan aaminsanahay in maxkamad lasoo taaga maana in nimankii fuliye xataa dil lagu xukumo okay su-aashayda ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo su-aashayda ugu dambaysa aan ku weydiinayo maamulkii calanka loo dhisay dagaal badan ayaa budlaan uga yimi jubbaland-na way u hiilinaysay oo aanay isku xuduudna ahayn tolliimana aanu annagu aanu isagaga dhownay arrinkaa maxaa laga waday baad isleedahay wallaahi anigu inaadeero gocosho ma aqaano kowde boob buskootey maya anigu mmay anigu arrimahaas ma gelayaan ku yidhi inaadeer waa wax laga buskood wax haddii laga buskoodo dib looguma noqdo adeer maqal adiga anaa mar kale ku shaan anaa adigu shaan adigu buskoodkaagu waxba laascaano barito markii calanka laga taago adaa iska buskoonayay maqal wax ku sheeg maqal waabaa guu sheegahafogaantvgaynu ka horeynaynaa aynu maalin walba soo duubanno ciidankii fardaha yimi iyo ciidankii kaydkaa yimi soo dhab uma baahna iyo in laga ficilka laga dhabe war maahana xataa hadda kuwii ciidda noo dhimana suko waryaa maqal war maanta ma jirto waxaasi adiga negativitigaaga waxaasoo dhan iga keentay waxaan ku yidhi maqal nin dhalinyaraha tahay nin inaadeerkayana waa tahay nin mustaqbalnana waa tahay wallaahi inaadan dhulbahanta keliya wax ku noqonayn waan oga harti meel kaaga dhow ma jirto wax adiga aad soo dhacsan weydayna ma jirto haddaad rabto okay gabaygii sayid maxamed cabdilla xasan miyaad diidantahay muslimnimo ninkaan kugula socon muminlaba khaasa gaal maxasta kuu dhowrmaadamaanu anigu ma arag gabaygaasi waabuu ahaa waagaasna irdhaa dadka ku kala jirtay waxyaalo badan baana kala dhacay waxaas adigu inaadeerow ka caliya meeshaana nagu soo celin hadda horaan u soconnaa kowdhe markasta gadaal ha noo celinin okay waaye aniga afayeen dhan baan ahay madaxweynihii communitygaan ahay
aabaha ummadda soomaaliyeed baanahay farmaajaha hadda maanta madaxweynaha ninkii halkan uga kaambeyn gareeyey ee dhabarka ka taabtay dhabarka ka dharbaaxay baana oo meesha maantana dhabarku kuu jeediyey cabdiweli oo magaaladan ka yimi xataa magaaladan yaan islanna markii ugu dambeysay oo cabdiweli uu meeshan uu yimi ilaahay xaq lagu caabuday baan ku dhaartay jab iyo wari yaa ka raacday waayo wuu godoboobay niman dhulbahantay ku godoboobay oo maamul looga dhigay madax buu baarlamaan u dhigtay iyo wasiro uu u dhigtay ninkii dadka kala fogeynayow nin walo oo dadka kala fogeynayow jeedal saddex jibaara u diyaar garow oo kugu dhufto cabdinaasir alcadaala aniga meesha keliya laysugu noqonayaana hadday isaaq tahay aad baa umahadsan tahay inaadeer macan waa ku salaamay aad baa umahadsan tahay khaaliyo laakiin nin dhallinyaro ah tahay oo mustaqbal leh aniga fiiri maanta aniga wax harti iiga sokeeya ma jiro anoo nin cumar maxamuud wallaahi billaahi dhiiggeygay ku jirtaa iska dhaaf uurkaaga saa uurka waxa weye uus baa ka buuxa waaye cadaaladda ma ballan qaadaysaa inaad si siman ugu shaqayso dhulbahanta iyo majaarteen oo aad u kale cadaalad samayso aniga hadda aqoon baadan ilaahayne waxa haddaad ogaan lahayd meeshaan ka yimid waxa uu soomaali oo soomaali oo dhan baan cadaalad u ahay soomaali oo dhan laakiin anigu mid baan aaminsanahay aye kow waxaan aaminsanahay horta puntland labana soomaali baan aaminsanahay sababtoo haddaanan puntland aanan aaminsanayn soomaali waxuma qabanayo aad baa umahadsan tahay soomaaliya marka ay wax noqotana puntland waxbay noqon puntland marka wax noqotana soomaaliya waxbay noqon federaalka markaan ka hadlayana waa soo geli doontaa waa ka hadli doonaa waxaan kugu soo darsanayaa waa cabdinaasir cali waan kugu soo darsanayaa ee aqbal dadka kalean waqtiga siinayaa hayeyna aad baa umahadsan tahay bis okay waa barnaamijkeenni waa gabagabo ninkaas odagaa oo north america kasoo hadlayay aad ba u mahadsan yahay runtii waxa uu qof kastaana fikraddiisuu leeyahay laakiin fikradda keliya oo aan rabnaa waxa weeye harti oo mida aye waa kana imow soo galaysaa asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah maxamed bashiir miya maxamed sakariye maxamed amiin maxamed sakari maxamed ii waran adeer adeer macana alxamdulilah nimcad robbi adeer maasha allah hayes adeer horta in cabaara waxaan daawanayay lifekan anoo horta siyaasi ma ihi laakiin marka waxaan jeclaystay inaan dhowr su-aalood maadaama nin dhallinyaro ahay haddana arday ahay inaan ku weydiiyo kadibna aan kaa faa'iido haddaan ogahay ama ku faa'iideyn karo alxamdulilah horta ma rabo inaan u hadlo reer hebel iyo reer hebel inaan u hadlo ma rabo waxaan ku hadlayaa magaca soomaalinimo wax badan baan su-aalo isweydiiyey wax badan baa maskaxda ka shaqaysiiyey wax badan baa isla hadlay waxaan fahmi waaye waay bay dadkayagu iskugu tanaasuli waayeen misena inta qori wax lagu maamulayo waay baan qalinka iskugu maamul weyn taa waa su-aasha koowaad aan wato su-aasha labaad aan wato waxa weeye sababta maxaa keentay haddii ay qola khaldanto ama shaqsi khaldamo ee dadkoo dhan uga daba khaldamayaan
sababta kalifta maxay noqonaysaa? Ta saddexaad, su-aasha saddexaadan watu waxa weeye, maxaas annagoo boqolkiiba boqol islaam sheeganayna misena islaamnimo ku dhex kornay dhaqankayaga iyo habsocodkayaga iyo dhammaan aan isu diriraynaa uu systemkaygu islaam u yahay, waayba annagoo u og islaamnimada iyo qaanuunka ee leedahay haddana uga leexanaa, iyadoo la yidhi haddii walaalkaa uu kuusoo labada qof oo walaalaha ah oo isku soo qaata seef cadowtinimo ee labaduba yihiin ehelnaar, waay baan iskugu soo qaadanaynaa haddana intayada kaletana usii hurunaynaa. Oo tiya xadiiskeena nabiga caleyhi salatu wasalam leeyahy allam yubshir laa yadkhulu janna, oo haddana meeshii la kala qaboojin lahaa maxaa loosii hurunayaa? Saddexdaa su-aalood ii yara cadee adigoo mahadsan weliba. Okay, horta midda ugu horeysa oo ah maxaa aragtay maxaa iskugu tanaasul maxaa la isugu tanaasuli waayey oo dadku qaladka isugu sacbiyaan, soo maahayn? Labaduba way isku xidhnaayeen. Exactly. Waa run horta waxa laisugu tanaasuli waayey, bini aadamka ilaahay isku aragti kama dhigin, isku waxgaradna kama dhigin. Taasaan been ahayn, sax. Marka ma qofna waxaad dhihi kartaa wuxuu qaldan yahay markaad og tahay qofka kaleeto wuxuu sameeyey. Exactly. Marka ma qaladka soomaali oo dhan generally ka hadalnay, sax, mise ka hadalnay qadalka qaladkan meeshan aan ka hadlayno iyo dagaalkan, sax. Soomaali markaan ka hadalnayno waxa weeye soomaali way isdirirtay, sax. Exactly. Si xun bay meel xun bay kala gaartay. Exactly. Haddana dad baa u kacay oo waxay sameeyeen federaal wax la dhaho si ay dadkii isdiriray iyagoo aan ma aragtay qofna qof soo jiidin ay wax u wada samaystaan oynu walaalkinimadii iyo soomaalinimadii u bi'in, sax. Dadkii dad baa u fikiray ku bar wax ku helay burburkii iyo wax la-aantii oo ka horjeestay, sax. Waxay ka horjeesteen federaalkii wixii la dhiyey, sax. Marka federaalkii dad wuxuu u arkay aan waxba aqoonin waxay u arkaan wax qabiil ah oo aan soomaaliba anfacaynin, sax. Laakiin ma aynan u fikirin adduunyada soo baaba'day oo dhan waxa ay wax ku noqotay waa federaalism. Exactly. Federaalkuna ma aha inaan kala qaybsanahay, waxa weeye inaan aniguna meeshaydii dhisto adna meeshaadii dhisato islana wada dhisna hadhow, ilaa dhaqaalihii baan kala badanaynaa, cilmigii baan kala badanaynaa, ilaa soomaali baana meel kale aadi mayno. Qofkii hadhowto one man one vote bay tegaysaa, marka wixii domestic hoos buu aadayaa. Waxaa kan hadda ay dowlad goboleedyada iyo madaxdii iyo waxaa kan waqti wey waqti sii, sax. Exactly. Hadhowna dib isugu soo midoobaan. Dadkii loogu talagalay inay waxa kan sameeyaanna waa dowladda federaalka, dadka loo doorto oo mar kasta iyagu ku laabanaya heeryadoodii oo federaalkii nacaya ama kala qaybinaya oo dilaya, sax. Horta isu tanaasulku waa waxa weeye waa powerka iyo lacagta labadaba shaydaan baa ku shaqaysta, sax, sax. Taasaa horta keenaysa, sax. Haddaan ku dabaqo tan dagaalka ilaa dagaalkaan ka hadlaynayna waxa weeye, sax, nin Puntland sidii la isu laayey waxaa la kala deganaa waad og tahay, laascaano gadaa burca agteeda ilaa iyo Puntland waxba isla samaysteen, sax. Harti, sax. Harti waxay isla samaystaan, dad baa qur-aan hududu iyagii dhexdoodii isku diray, iyagii baana ka shaqaynayay. Sababtana iyaga waxa u muuqatay waxa weeye war maadaama uu ururkii s n m midda kaleeta aan kuu sheegayana waxa weeye qaladka la galo oo lagu leeyahay Somalilandi waa la dilaa lama laynin, ururkan s n m iyaga oo 1000 nin ayay soo galeen ay Hargeysa ka bilaabeen in ay guryaha ugu horeeya ka diiraan daahiyada, exactly, oo ay bililaqeeyaan si loo arko, sax. Iyagaa dad dilkii ku bilaabay siyaadaru wuxuu yidhi ha dilina 1000 nin oo Soomaaliya
waxay dhalaan iyo iyagaba anfacda ka haray yuu yiri. Sax. Marka taasi waa meesheeda waxa weeye dadkaani iyaga ayaa ku soo duulay oo u soo adeegsaday dad adiga ka mid ah. Sax. Oo hunguri qaata ah sida kan federaalka lagu doortay uu markuu arko hungurigii u raacayo uusan u raacaynin maslaxaddii dadka iyo inuu sameeyo nabadayntii iyo waxwada samayntii waxwada lahaanshadii respectigii isu soo jiididii wixii oo dhan inuu sameeyo uusan samaynayn. Sax. Markaa dhaliishana qabiil baa tahay. Sax. Ma fahmi. Sax, tan dhibkana haysta waata. Dhibka maanta waata. Inkaarta inna haysat. Marka yaa la rabaa inuu waxa kan baabi'iyo uu ka baxo. Walaa sax, daar. Waa idinka. Sax. Waa dhalinyarada weeye. Sax. Dadka ay wax ka baaba'ayaan waa idinka. Sax. Marka waxaa la rabaa inaad idinku fikrad keentaan wadamada Yurub aad ku nooshihiin sida ay u nool yihiin, sida ay u dhisteen, sida ay wax u qabsadeen, sida qofka isaga oo xataa meel loo dhiibay oo wax cunaya haddana waxqabadkiisii lagu kontroolayo. Sax. Loo gaaro oo systemkii uu shaqeeyo. Taasina waxay imaanaysaa kow, waxaan federaalismka oo dowladdu federaalku madaxa kaga taagan tahay markii uu hore u socdo. Sax. Oo la helo dowlad federaal ah oo federaalismkii dhab ka tahay. Sax. Dhalinyaradii in aan la beer la xawsan sida ra-iisul wasaaraha uu yidhaahdo annagu sharafti baan soo celinaynaa, sharafta hadduu soo celinayo muu bal xamar keliyuu ku wareegaaye weli intuu tegey magaalo kaleeto ma tago dhalinyaradooda mala sheekaysta. Sax. May. May. Marka dhalinyarada iyo sharafta Soomaalida uu wadaa maxay tahay hadduusan xamar keliya u wadin? Sax. Waddanku ma xamar keliya? May. Marka idinkaa laydinka rabaa caqliga saliimka inaad qofka wuxuu idiin sheegayo aad analyze garayso oo aad ogaato waxa maka dhabba isagoon kuu sheegin ba inay run ka tahay. Sax. Maka runba sidee baan ku garan karaa in uu run yahay waxa kani? Waxyaalo waxaa jira managementiga lagu barto oo qofka hadalkiisa lagu tutsi gareeyo. Sax. Waxaa la dhaa 5 steps iyo 5M. YouTube-ka gal waa arkaysaa waxa dhan. Waa garanayaa. Ma fahmay maasha Allah. Sax. Marka 5 steps-kaas waxaa ku masawiran oo stabiska ugu horeeya waa 2 lugood ma aragtay cago sida ahraamta usoo noqon caguhu marka maxay yihiin pillar stabs of public management waa raadka Soomaali baan kugu waa raad reebidda waa raad reebidda go'aanka adag exactly ma fahmti 17 sano management ka shaqeynayay. Sax. Oon training bixinayay, oon qaadanayay, oon baranayay. Marka waxa weeye ummaddu waa inay qofku wuu yaqaanaa wax. Shahaaduu qaatay, shahaadadii hadduu qaatay, xataa ma yaqaano communityga uu ku nool yahay, sida ay u nooshahay, sida ay wax u bixiso, sida systemka wax lagu siiyo, sida dadkan caydha ee yimaada wax loo siiyo ma yaqaano. Halkan waxaan ku joognaa dhalinyaro aad u badan. Maanta waa dhalinyaro aan wada shireynay dhowr sa 4 dhalinyaro ah. 2 dhalinyaro waxay joogtaa Germany, yaana Sweden jooga, yaa yar jooga Norway hadda taan dhaqtar barta. Yeeta bro. Waxaan isweydiinay waxa ahayd niyow dadkii uu kuwa siyaasadda u wada jabay. Waddankiina wuxuu ka baaba'ayaa waxaa jira qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay waxa jira 2 wax public management buu baaba'ay waxa baahida qofka bini'aadamka waa needs iyo wants loo kala baxaa sax marka hore waa inuu helaa wax uu cuno wuxuu rabo iyo waxa uu u baahan yahay wax uu cuno meel uu ku haydo iyo
dar u gashto kadib wuxuu raadinayaa caafimaad iyo education iyo horumar iyo waxa inuu gaaro exactly marka basic needs-kii baa naga maqan su-aal ahaan waxaan isla soo qaadno wuxuu kamid waxaa kamid ahaa dhakhaatiirta waddanka u baahan yahay maga waxaan kasoo qaadno waxay ahayd managementiga oo qofka sidee uu isaga intuu isku maamulo bcause diinteena waxay odhanaysaa hadday rata inaa dad maamushay aduu ismaamul naftaada faamilkaaga maamul kadibna bii-ada kale maamul laakiin nafsadaada adoo aan maamuli karin haddii aad tiraahdo qof kalaa maamulaya waxayna kugu noqonaysaa inay kugu adkaato dad badan baa ina maqla ina dhegaysanaya mar kaleetaan haddii managementigaba aad si fiican u taqaano mar kaleetaan waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo wacyigelinta iyo baraarujinta managementiga habeenka facebook markaa furtid waxaa fadhiya 2 million oo qof oo 2 million sii daawanayso oo laifa waxay ka hadlayaan siyaasadii waddanka waxay ka hadlayaan qof wuxuu sameeyey waxay ka hadlayaan ciidamo waxaa laga hadlayaa qofkii inuu yidhaahdo aniga iska wuxuu leeyahay aniga haddaan wato ciidanka hebel waana ciidanka hebel waxa sameeya aniga waayba waxaan u oran weyna markaa su-aal ahaan federalis haddaan federalismka raacana gobolaysa sadaanano annagoo ree budland haddaan waxaa samayna bcause annagoo ree budland markaan dhahno waa annagoo mideysan annagoo somalilan markaan dhahno waa somalilano mideysan dadkii group isku xiran marka haddii la helo waxay noqonaysaa marka inay fududaato inuu group kasta awood yeesho kadibna wixii hadhowdii laisla meel liido laakiin haddii group kasta ama dowlad kasta oo meel ka dhisan ay 59 af ku kala hadasho oo qolaba meel u jeesato oo dadka iska soo horjeestaan waxay noqonaysaa dee maan rageedoo miciyo afkood cid isqabsanaysa dadki way iswada dhaafay pointigaasi noo jooji meel fiican baad ka hadashay dad badanna kama fikiraan runtii waa sax laakiin mid baan kuu sheegi ka soo qaad shirkad baad waxaad ka tahay director how many managers you can have do you think maybe I have 8 or 10 minimum it depends what kind of companies companygu hadduu yahay product company waxaad leedahay product manager process manager quality manager ya warehouse manager accountant manager hr manager marketing manager okay development manager ya okay meeshaas marka ku jooji waxaas oo dhan waxa keena ma taqaan marka hadda adigu hadda waxaan ku siiyey link baan ku siiyey maxaa hadda adigu ka fikirtay oo aad ku garanaysaa waxa aan kuu sheegay inuu feedback u noqonayo the top one qofka u sareeya no the director the director top one qofka u sareeya directorka is how he manage with the managers laakiin manageriska marka u fiiri bishiiba mar ayaa waxaa wada fariista shirkadaha yurub maaragtay waxaa la yidhaahda or undernamisrad waxay dhahaan shaqaalaha dadka ay doortaan oo shaqaalaha dantooda uga hadlaya managementiga may waa dad shaqaalaha ka mid a oo shaqaaluhu ay iska soo doorteen oo iyagu ku hadla afka shaqaalaha ku hadla ma ahan ururka shaqaalahana lid bay ka yihiin okay bishiiba marbay waxay la fariistaan managementiga iyo directorka chairmanna waxaa ka ah directorka 6 biloodna waxaa yimaada board directorka waxay ku tusaysaa muhiimadda iyo respectiga iyo qadarinta aad qadarinayso qofkii kuu shaqaynayay ilaa kii u sareeyey miis la fariisanaya oy wax isweydaarsanayaan kan u koreeyana waxay ku tusaysaa rabidda uu rabo isku xirnaanshaha shirkadiisa iyo faa'iidada uu rabo inuu ka helo shaqaalaha waxaa garatay maa marka taasaa waxaa keenaysa inuu qofku ku baraarugo war dowladda goboleed dowlad federaalku haddii aynan dowlad goboleedyadu iyadu soo dhoweysan
oyna maskaxdoodii cududoodii aynan iyagii aynan wax ka siinin oo aynan taageerin oo aynan dhihin war haye war waddankii innagaa wada leh ya laakiin markii la doorto uu marka horeysaba ku kaco dowlad goboleedo uu yidhaahdo waa bara saabiyo meesha kasoo hadlaya nin kastaaba wuu iska hadlayaa meesha waa war adigu waa inaad samaysataa soo jiidashadii adigu aada soo jiidan lahayd adigu waa inaad isu keentaa adigu waa inaad initiative leedahay oo tiraahdaa every monthis waxaan rabaa inaan isu nimaadno oon feedback samayno aan jadwal samaysano oo aan nidhaahno kow laba saddex afar baan samaynaynaa kow laba afar maxaa noo qabsoomay bishii dambe waay ay u qabsoomi weyday ma fahmaysaa marka waxaa kuugu daliila inaad dadka adigu aad u malaynayso inaad adigu dooratay aadan adigu dooran laakiin waxaad adigu ogaataa kuwaan dowlad goboleedyada inaad adigu dooratay meesha layska maandiidsan yahay waa halkaas may fahamtay marka idinkaa laydinka rabaa inaad conjectionkii hadda khayre dadka uu ciyaalka uu kaxaystay oo badankood waana qaan qaarkood sweden ha ka kaxaysto intaa ha ka kaxaysto waa faamilkiisa qofku ma aha necessary ma aha inuu adeer diploma haysto laakiin qofku waa inuu bright yahay ma fahmaysaa waa inuu waxna fahmi karo waxna garan karo og yahay wuxuu rabana og yahay waxa laga rabana og yahay is simple marka alxamdulilah horta adduunku dowlado badan oo waxaa jira soo burburay waa ku maqlaya ade maca ma maqasaa dowlado badan oo soo burburay baa jira oo federalismkaas kusoo dhismay maraykanku adduunka hadda maamulay 51 sano burbur ku jira haddana wakaasaa china wakaasaa 63 sano ku jira philippine waa ognahay 48 sano ku jirta taiwan wadamada adduunka dhan waa la ogyahay ruushka hadda adduunka loolamay waa ognahay 1993 haddartaan su ahaa marka anigu hadda xal baan arkaa sax laakiin yaa kula qaadanaya sax anigu xal waxaan u arkaa runtii fiiri managementiga markaad baranayso weliba leadershipka waxa la dhaho markaad baranayso sax haddii aad laba step qaaday oo stepkii hore kuu socon waayey two step backward baa la qaadaa laba stepba gadaal loo noqdaa waay loo noqdo marka laba step inaad soo saxdo kiyaa qalada waa inaad horta adigu reassume jidkaagii ku samayso aad dib u raacdo markaasna aad saxdo qaladkii adiga ka aad aragtay markaas aad back one back kasoo bilowdo si aad kii ugu timaado idoo sax anigu waxaan dhihi lahaa xoogaha federaalkan dowladda federaalka ee la dooranayo haba la hakiyo dowlad goboleedyadu horta waa inay iyagu dhismaan iyagu xuduudahoodii ka heshiiyaan hadda maalintii dhaweyto shirkii xamar waan ku dheeraaday maante shirkii xamar waxa loogu heshiiyey wuxuu ahaa dowlad goboleedyada ayaa go-aankii dhaqaalaha iyo amniga soo dhameeyey sidiisii baa loo qaatay meeshii baana looga kacay dhibkana jira waa kaa wax kasta qodobkasta hoos baa laga xariiqaya dib loogu noqon mayo ma ahane waxaa la rabaa mar kasta internationalka pressure saaraya idinkoo mida imaada hahaa iyagii baa riwaayad isu dhigaya iyaguna waxay u maleeyaan inay dad caddaana riwaayad u dhigayaan dowlad goboleedyadiina waxaa lagu khasbayaa war idinkaa waxaa kan doortaye waa inay waxay doonaan ha ahaataane aad sabcan wadaacan tiraahdee ma dhihi kartid ilaa waxa wanaag baad u dhisatay inuu adig ku burburiyo uma dhisan
marka taas mar kale taan ka hadli doonaa aad iyo aad marka aad shiraysaan ii yeer isoo wac haduu ilaah yiraahdo waa fiicanta waa ina group samaysaan waa inaad idinku maskax maskaxdii ka fiican linki ma ku jirtaan linki group baan leenahay whatsapp laakiin waxaan kugu soo dirsanaynaa facebook insha allah haye haye ama linki baad xataa iga helaysaa linki waa taqaanaa waan garanayaa waan garanayaa lin waa garanayaa haa marka dhib ma leh adigana kanna igu soo dar insha allah waa wada xiriirina aad baa u mahadsan tahay laakiin waxa weeye waxa kastan aniga oo waxaasoo dhan og haddana waxa aan u aaminsanahay puntland oo aan u xaqirsanahay gardarada ay wadaan ururkan s n m waxa weeye waa kow waa soomaalinimada labo waa qaladka qof uu isku dayayo inuu qof dhul uusan lahayn uu yidhaahdo haddii uusan ku anfacayn ka guur bal caqliga day marka adeer aad baa u mahadsan tahay wixii wanaaga ilaahayna waafajiyo wixii qaladana ilaahay ha naga cafiyo ilaahay subxaana watacaala qulubtayda ha isku soo jeediyo amin amin aad baad u mahadsan tahay nin yar oo wanaagsan baad maasha allah salaamullah calayk haye debro ye debro ede maasha allah okay hal qof baan soo qabanayaa oo ay deeq ay tiri soo qabo wacalaykum assalaam deeq haye deeq waa kusoo qabanaya haye imow haye deeq ma la soo qaban karo halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waqti yar baan haystaa waa ku dhaafi waaye ii wata ii soo boobsiin adeer macan horta salaamay adeer qaalitowde kaa qaaday midda koobaad adeer qaali dee inkastoo dadkaagi dhiigaagi dhe caankaba ahay waxaan ka xumaa inaad garowliyo dhulka iyo muqdishoba tegtid ba adeer qaali maadaama dhiiggayga tahay imaad yeelin aniga dhiiggayga imaad yeelin hoban of aan ka dego ambaan ka dego iri badhaan ka dego imaad yeelin anoo kasoo jeeda gobolka awdal waa lagu samaynaya adiguna madaxweyne isku sharacaysaa marna puntland baad ka degaysaa marna adduun baad ka degaysaa aniguna ban of maantaan ka dega malihi maxaa casow dee abti anugu garan maayo dee xeerkaa taagantina adeer ma garad waa lagu samaynayaa in adeer dadbaa samayn adeer adigii qiimo weynaan kugu ogaayo maantan laa madax turanimada wuxuu qabsanayaa soomaaliyeed ba adigii hoos u dhacday oo adigii hoos u riday adeerkayga kalena xadhigunbu meel ka jiraayo cid kale ehel iyo qaraabo kaleba ma lahaba saylicina ma garad maasha allah waa caadi bay noqonaysaa waa iska hagaagaysaa waxaan maadugu inteed kasoo jeedaa dhulke anugu gobolka awdal baan kasoo jeedaa adeer qaali de awdal haddaad kasoo jeedo maad muuse biixi kula xisaabtantid muuse biixi anig waxba imaaha weliba waan isdili jirna oon isqali jirna anig muuse biixi waxba imaaha okay
بس هذا بس هو مالوي صورة أنجا كوغل أنجا أوجنا المتعلمين تيدي تين أنجا إذن ربنا صورة عدد كاج صورة أنجا كوجا جينا وح الله وحاجة سق وماش كعنا هذا لقسينا يا وكل سنة يا إلا دينتي سومالي ده ملك استلقوناي أنا هذا كي وين أنا شامي يا وحوى ترو هذا البر بدي دسوي ده مقرط أي محام كل سنة دولة كلا dadkaleeta ku hayste miyaan la dirira aanu qurba joog baan maanta garoon ka degay meeli oo maanta inaado garoonkiigi hooyaan jooga meeli argays shaqsaaq baalade oo musabbiixa la garoon ka dego la hadibti haye bal insha Allah marka lan ka wada hadlayna aad baad u fiican tahay baan u maleynaya war aanu waar qali waxaan ku fudiday aar qali anigu gobolka oo in Lord Sancho alaadar qali report aan baad ka siil laga dhiso ayaan jecel hadii kala sameelan hagaag miis wariyood baan u taabay xitaa wallahi diiga boqoladan saw marayna tan ba ka talin magarad yaa ma insha Allah khair bay noqonaysaa hadduu iska hagaagaysaa si fiican bay u socota hadda walaadar qali waxaan ku dhig dadka iyo Soomaaliland iyo dadka baadale adar qali inna maklaq somal iyo somalna dad iyo adun ba garan maayo anuu somal ma ku soo koro somal aan somaliyana garan maayo magrad hada somaliland anuu ma qaanay waxa tirada SNM de esramimika waxaan u bixiyaa adar qali aan waxaan ku soo koray gobolka awdal dheer magrad awdal waa dad fiican oo shaqo ma ku soo koro magrad awdal waa dad sharaf leh oo fiican ma sha Allah waan la yaqaanaa koode waa ka xumaa inuu maaragtay dadku ay dadkoodii aynan dhulka ka qaadin oo aynan u dhidhiin afta taa xeer ka tirinaysiin aan runtan ii sheeglaa taa xeer iyo dir Ilaahay u tirinaysiin gobolka oo aad report iyo digad u yeelaabt weynahayn laba dowlado baalada abti ee shaq iyo shaqsamaroon baale gobolka ee Soomaaliland Ahmed Ismaaciil baan weydiinaynaa taas أحمد إسماعيل سما تربى ويديننا. الله فتيا وين كتشل عيو مركز تبع أحمد إسماعيل سما ترى هذه مركز تبع هذا لكن هذا رقال لكن هنا قبل كا الله دستان تشل هذا رقال هديك الله ولا يسكو إنه ملا حركة ولا يسكو الله بيد أنا مقدس بس ما ما رقالي ما إن شاء الله هيا هيا هذا رواه سمعينا أنا مقدس هذا رقالي لكن قبل كا مقدس لكن الرجل لا يدري ما قرأت ما إن شاء الله ما نرجع واتا إن شاء الله مركلات القدرة كلها تسوقية أدب وما تسمتاي وانا لسينا وانا كوضع قيب قادنا هنا هتيك والله سمعنا واحد كبار بايس أبت شعب كسوق سوق فتم يسوق كريان يا هتيك لو يبابي والله وبلاه وطلاه هتي قبل كم حلقة كمان وياه والله ويبابي بانك وما تسمعي والله هيا در معن إيش ما إن شاء الله خير وياه وينو مركلته إن شاء الله خير بنكو هذا القاري هذا هو هذا القاري أولاد هذا أنا هاي أدي هذا بنكو احترامين تان ما نقول أنا هذا رالله هذا القاري ما إن شاء الله هيا إيش حبيبي مناسبنا هيا هذا الله أوكي سعد بوم ما تنتين وسحنا يا وقت جاي قدر ما ذي بالكون ودير هذا مركا حبيبي مناسبنا aad yaad ayaan idin salaamayaa dhamaantiin waa idin wada jeclahay ki qalad tirsanayo qalad u lama jeedo ki xumaan u qaatay oo xumaan u lama jeedo marka waa idin wada salaamay waa aad baa mahadsantiin anwaro adeer waa saxanay ma iga dhaaftid هي أمور لا بك المدود وأنت مين يا كدبنا السلام عليكم هي أمور وعليكم السلام إن هذا السوق قابي ناس إحدان رباعي نخسو وكاتب جواي وحنسي ina adeer waan maanta waan maqlay inaadeer waa fashaxanayaadi iyo isoo qabay ma dhimaa aniga nagu tii waa soo galay
inaad horta barnaamijka iga dambeeyey. Barnaamijku aad buu caawa u dheeraaday, waxaan ka hadlaynay markii horeeta waxaa igu kalifay cajalad aan daawanayo Axmed iyo Suldaan Cabdullah, maaragtay garaad uu leeyahay konton neef oo ari aan idiin keenay. Garaad Cabdullaahi iyo Axmed Muuse Axmed marka labadoodaba kan waxaan ka filayay inuu abaaraha u keenay inuu dagaal taageero isagoo wax bartay, kama filaynin. Liyo odagaas, liyo ninkaas professor baa waxbuu bartaa leeyahay. Haddana waxaa muhiimka hadda xilligan in xoogaa kuma soo qaban karo raalli ah, waxba seexanaya inaa rumaan haye iyo dhamme inaadiro soo gaabina. Marka waxay ila tahay in ninkaas ku dhacay oo lasoo adeegsaday bay ila tahay sinamo ficna horta deegaankiisa hadda maalin weyt uu arkahay uu kasoo jeeda oo dumar iyo caruur buharaada hayaan oo dadna xaftaray oo marka niyo anugu khalad weyn baan u arkay kuu meeshiisi asagoo ka dhashay oo mataqaana dhibaatada ka taagan soo yaacun yimaado soo istanaag oo raggaa soo duulay oo dulmiga ku socda xoolo iyo maal ugu soo deeqo. Waxayna tusaysaa inuu odaga dagaal usoo xaytay uu yahay nin dagaal kusoo qaada male meel hadda isaga isugu darano meel kasta waraaqaha laga dhigayaa adduunka meel uu tegi waxa weeye isagaaba baxar isgeliyey Maraykanna u malayn maa inuu ku noqon karo. May ninkaas aan ula dagaalamayn hayn baan ula dagaalno iyo waxa kasta oo mataqaani ragga dulmiga meesha ku joogaba laftigoodana anigu aad baan uga xumayn in naana male waqtigeeday qaadanaysaa, laakiin waa la xoray. Taas ballan weeye inay xor noqdaan, laakiin degdeg uma fiicna. Ma insha allah Soomaalida waagi hore dad iskabtay ahaayeen oo qolqolo haddii ku duusha dhaawdaniyo waaniyo dhahaniyo waxaan waa khaldin. Hadda ayadoo 2018 la maray waxaa moodaa Soomaalida inay khaladkii dulmiga isu taageerayso. Soosaamo kulamo muuqato hadda ma arko. Ma waa sax wey, saas wey inaadir maxaan waxa way iska sii waa iyaga dhammaanaysa sababtoo ah nin meel uusan lahayn yimid maaragtay isagaaba ilkirkuug marka isaguna wuu ogyahay marka khayr bay noqonaysaa. Hadda waxaanu iska dhammaanaysaa insha allah, innagana sabir iyo dulqaad iyo heegan baa laynooga baahan yahay bes iyo midnimo. Dad badan oo waxaa jira laakiin ogow yaqaana dadka oo maaragtay raba inay midnimadii iyo waxay isleeyihiin maaragtay kala dhantaal oo waxay isugu sheega, laakiin waxba ma sheegi karaan, waxbana lagama maqlayo. Naadir aad baan kuu salaamay, aad baa umahadsan tahay habeen. Marka dambe si fiican usoo galoaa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 a
barnaamijka dhegayso arag wax commenta soo qor. Hay aad baan uga xumaa idinma soo qaban karo, waad salaamantihiin, maasha allah nabaday, bye bye.